kulanti wanaagsan dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya kuna soo dhawaada telefishinka universal oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan barnaamijka doodwadaag sidaan la socono xiliyadii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaan hadba idin hor keenayna barnaamij ama aanu isleenahay dadka soomaaliyeed faa'iido gaara ayuu leeyahay lagu noqdaan ganacsigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha dalka soomaaliya dowladda federaalka ah iminka jirtana waxay ku mashquulsan tahay sidii xagga dhaqaalaha loo horumarin lahaa iyadoo afar tubood oo waaweyn loo sameeyey barnaamijka xukuumadda dalka soomaaliya ka jirta uu hogaamiyo ra-iisul wasaare xasan cali kayre waxaan la soconaa qaybta dhaqaalaha wasaaradda ganacsiga ayaa ka mid ah ganacsiguna waxa uu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan ee horumariya dhaqaalaha haddaan u ganacsi jirin dhaqaalaha horumarkiisu waa liidanayaa iyadoo aanu ognahay dad badan oo soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin sida ay u horumarin lahaayeen ganacsigooda taasoo ku xiran in ganacsiga dalka oo dhanna uu horumaro haddaba wasaaradda ganacsiga oo ka mid a wasaaradaha dalka soomaaliya islamarkaana ka mid a wasaaradaha dhaqaalaha ku bahoobay ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxay waayahan dambe ku mashquulsanay sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga soomaaliya oo loo dhiirigelin lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka soomaaliya waxaan barnaamijkan ku marti qaadnay oo nagala qaybgelaya wasiirka wasaaradda ganacsiga oo ah wasiirada ugu firfircoon xukuumadda dowladda federaalka ee soomaaliya horena dhowr jeer wasiirro usoo noqday iminka caawa wuxuu nagala qayb gelayaa barnaamijka doodwadaag waxaanu ka waraysan doonaa xagga horumarinta dhaqaalaha heerka uu marayo ganacsiga soomaaliya wasiirku waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya mudane wasiir maxamed cabdi xayir maareeye kusoo dhawow barnaamijka doodwadaag aad u mahadsantahay sidaan ula socono xiliyadii ugu dambeeyey amaba safaradii aad ku kala bixinaysay dunida dacladeeda iyo shirarkii kala duwanaa ee aad qabanaysay iyo howlihii baaxadda lahaa ee ku horyaalay iyo qeybta dhaqaalaha ee aad ka tirsan tahaba waxaa lagu mashquulsanaa horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka soomaaliya wasaaradda ganacsiguna laf dhabar ayay u tahay howlihii aad waday xiliyadii ugu dambeeyey dad badan oo soomaaliya inbay ka ogyihiin inna waxba kama oga bal marka hore warbixin kooban naga siiya heerka ganacsiga iyo wasaaraddaanu hawsha ay qabanaysay bismi illahi raxmaan raxiim aada iyo aad baad u mahadsan tahay runtiina waan salaamayaa kasoo qeybgalayaasha doodan iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa sida aad sheegtay horta marka ugu horeysa dowladdan hadda jirta waxay leedahay qorshe iyo qaab golaha wasiiradu ay howlaha dalka u yaala u qeybsadeen oo lagu tilmaamo afar tubood oo tub kamidihi ay tahay tubta dhaqaalaha oo wasaarado badan oo dhaqaalaha la xidhiidha ay ku midaysan yihiin sida adduunku hadda maanta ugu mashquulsan yahay ganacsiga iyo wax isdhaafsiga ayaa dowladda soomaaliyeedna maanta ugu baraarugsan tahay oo dadkeedu weliba ay yihiin dad business mind ah oo dad maskaxdoodu badanaa ganacsiga ku tacaluqdo inay ganacsiga iyo maalgashiga soomaaliya ay xoojiso taasoo dowladdu siyaasadeedu tahay ay u aragto meesha sidaadaadba sheegtay fursadda ugu weyn ee dadka soomaaliyeed dib ugu soo kaban karaan dhalinyarada soomaaliyeed shaqo ka heli karaan ayaanu u aragnaa marka sidaad sheegtana wasaaradda ganacsigu dee waxay ku tahay hay-addii qaabilsanayd dhinacaas marka waxaanu sidaad sheegtay ku mashquulsanayn intiyan hadda anigu wasaaradda joogay iyo dabcan wasiiradii iga horreeyeyba sidii ganacsiga soomaaliya loo xoojin lahaa sidii maalgashi loogu heli lahaa soomaaliya sidii warshadaha oo ah xubin firfircoon oo ka qayb qaadan kara dalka dhaqaalihiisa inuu kaco loo noolayn lahaa marka qorshe ballaadhan baanu leenahay haddaan soo koobo oo ku saabsan ugu horreyn sidii wasaaradda iyo waaxyaheeda loo tayeyn lahaa kuwa hawsha loo igmay qaban kara ay noqon lahaayeen waxaanu ku mashquulsanayn sidii shirkadaha soomaaliyeed oo dabcan muddo badan ku jiray dee dowlad la-aan iyo sharci adag la-aan ay u noqon lahaayeen shirkado la tartami kara shirkadaha dhigooda oo runtii mas-uuliyad weyn meel aan gelino ah waxaanu ku mashquulsanayn sidii shuruucda iyo siyaasadaha ganacsiga iyo maalgashiga horumarinaya kor loogu qaadi lahaa waxaanu ku mashquulsanayn sidii ganacsi isdhaafsiga iyo dheelitirka ganacsiga u dheelmitirmi lahaa iyo sidoo kale tayeynta wax soo saarka soomaaliya si aanu soomaaliya wax u dhoofin karto marka dee runtii howlaha ay wasaaraddu haysaa aad bay u ballaanan yihiin
waxaa runtii nagala shaqeeya dee dabcan dowladdo dhan waxaa nagala shaqeeya madaxweynaha oo safaro badan oo aan u raacay 160 qorshihiisu ahaa maragtay ganacsiga iyo maalgashiga ra-iisul wasaaraha wasaaradda arrimaha dibadda hay-adahaasoo dhan waa isku meel baan wax u wadnaa laba maalmood shir socday ayaa ka soconayay magaalada muqdisho shirkaas waxaa ka qayb galay ganacsato waxaa ka qayb galay safiirada wadamada shisheeyaha soomaaliya wakiil uga iyo hay-adaha dhaqaalaha laftigooda dabcan qorshuu ahaa xukuumadda barnaamijkeeda ka mid a waxyaabaha ka soo baxay iyo faa-iidooyinka laga fili karo alxamdulilah aad u mahadsan tahay runtii madal waxaa la dhahaa madasha wadaxaajoodka dowladda iyo ganacsatada ayaa la dhahaa badanaana waxaa hore u samaystay dowlado sideen oo kale kasoo kabanaya dagaal la sokeeye waxaa loogu talagalay inay noqoto meel ay ku wada hadlaan dowladda iyo ganacsatadu marka public private dialogue ayaa la dhahaa luuqada ingiriishka xagga kalena madasha wadaxaajoodka dowladda iyo ayu weeye waxay shaqaynaysay intii dowladdan jirtay waad ogtahay march 2017 ayaa shirkii ugu horreeyay lagu qabtay london haddana waqti dhow baanu july sanadkan ayaanu bruxelles tagnay shirkii kii ugu horreeyay dalka gudihiisa lagu qabto ahaa runtii shirkaasi labadii horeba aad buu uga muhiimsanaa waayo labadaa horeba number yarun baa tegey laakiin kan waxaa yimid ku dhawaad 150 ganacsato oo kuwii ugu waaweynaa soomaaliya ay ku jiraan hay-adaha kale aad sheegtay ambassadorskii iyo diblomaasiyiintii hay-adaha dhaqaalaha adduunka dowladda hay-adaheedii dhaqaalaha oo kuwan hadda ka sheekeynayna ah ayaa tegey ra-iisul wasaaraha noo furay discussion fiican oo fayow ayaa dowladda iyo ganacsatada isku dhaafsadeen iyadoo contributionska beesha caalamka iyo hay-adaha dhaqaalaha iyo ganacsato doonaysa inay soomaaliya maal gashadaana aanu maqalnay marka wax fiican baa ka soo baxay oo ah inaanu annakii ganacsatada isla qiimaynay dhibaatooyinka iyo fursadaha iyo caqabadaha oo ganacsiga iyo maalgashiga soomaaliya hortaagan marka documenti aanu isku beejinahay qorshe waxqabad oo aanu ku heshiinay oo halka sane soo socota la qaban doono ayaa kasoo baxay aada u fiican marka laga hadlayo arrimaha ganacsiga dabcan aragtida ganacsigu dad badan oo soomaaliya ka qabi karaan way ballaaran tahay dad badan oo soomaaliyahana ka shaqeeya maxaa yeelay sanadihii ugu dambeeyey 7-8 sano ugu dambeeyey soomaaliya dadka soomaaliyeed waxay ku noolaayeen xagga ganacsiga ama ha ahaado qof ka shaqeeya ama kan u shaqeeya ha ahaado waxaa kaloo jira waxaa jiray ganacsatada laftigooda isku tashi mar haddii dowladdii dhexe meesha ka baxday waxaa jiray inay dadku isku tashtaan maxaa yeele keligood ma taagnaan karaynin marka waxay u baahnaayeen isku tashi hadda waxaa jira rug ganacsi dabcan rugtaa ganacsatadana ganacsigana waxaa ku midaysan ganacsato soomaaliyeed oo iyagoo aragti ahaan iyo fikir ahaan iyo qorshe ahaanba leh iyagoo weliba dadaalo fara badan sameeyey oo xagga horumarinta ah wadooyinkay dhiseen waxay qabteen shaqooyin badan shaqada institution ahaan ay u qabanayaana dabcan dad badanoo soomaaliya ka faa-iidaystay rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga xiriirka ka dhexeeya iyo wada shaqeynta iyo meelaha ay ku kala lexdaan maxaa ugu waaweyn aada baad mahadsan tahay de runtii sida aad sheegtay horta marka horese waxaan amaanaya ganacsatada soomaaliyeed oo sidaad sheegtay ku dhawaad 30 markii dowladdii soomaaliyeed ay meesha ka baxday muddo badanna dowlado ku meel gaar ah oo aan xoog badan lahayn ay jireen ganacsatadu waxay soo qaateen rool weyn oo ah roolkii dhaqaalaha hay-adihii dhaqaalaha ilaalinayay inay noqdaan inay dadkii ganacsanaya faa-iido sameynayay noqdaan inay marmarka qaarkood dowladda basishakeedii galaan oo dad caawiyaan oo biyihii bixiyaan oo korontadii bixiyaan yacni howl aad iyo aad u muhiima soo qabteen rugta ganacsiga oo ah dabcan hay-adda ganacsatadaas midaysa codkooda ku hadasha had iyo jeerna markii wax looga baahan yahayna abaabushana howl aad iyo aad u fiican bay qabteen annaka xidhiirkayagu 100% weeye hadda arrintan aanu hal shirkaanu halka ku qabane b b d ga labadeeda baartiinar ku ahayn labadii shiray horena waxbaanu kusoo kala saxeexanay kana waxbaanu ku saxeexanay waxaanu ka midaysan oo ka wada shaqeynaa dabcan sidii ganacsiga soomaalidu guuleysan lahaa sidii shuruuc iyo nidaam uu ku shaqeeyo loogu samayn lahaa sidii ganacsatada soomaaliyeed markii ay ka qayb qaadanayaan waxtarka bulshada soomaaliyeed loo abaabuli lahaa oo hadda isxiqaan uu kamid yahay marka rugtu runtii waan amaanaya iyagana oo shaqo fiicanna way hayaan annaka iyo dowladdoo dhan xidhiirkoodana waa fiican yahay intaa markaan ka baxo dabcan dalkeennu wuxuu burburay ama dowladdeeni dhexe ay burburtay inkastoo dhibaatooyin muddo soo socdeen
1991 xilli waxay ahayd xilligii adduunku uu ka baxayay ganacsigii qoqobnaa ayuu ahaa. ganacsigu markaa adduunku uu isu furmaayay, teknolojiyadu ay kacaysay, habkan hadda lagu shaqaysto ee ganacsiga laysku dhaafsado, suuqyadan hadda lagu midaysan yahay ee Soomaaliya aanay midna ku jirinin, waqtigay samaysmayeen waqti aad u muhiima. Waad xasuusataa xilligii anigu waan waa ni weyn baan ahaa, yacni waxaa jiray LC oo ah in qofku dee halkan bankiga Soomaaliya intuu lacagta dhigto meeshuu doono kasoo adeegto, bankiga Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay. Marka xilli aad saa ugu muhiim aynu burburnay. Marka ganacsatada Soomaaliyeed way soo socdeen, way soo dadaaleen, laakiin hadda shirkan waxaanu iskula fahmay in aanay iyaguna halkay hadda joogaan. Marka systemka adduunka la fiiriyo, dowlad la-aan socon karay oo dabcan dee sida la socoto lacagtii bacda lagu qaadayey ama xawilaadihii dhibaatada ka taagan waad la socotaa. Marka xilli ay u baahan tahay ganacsiga Soomaaliya in la horumariyo, in sida ka adduunka oo kale dee laga dhigo electronic business laga dhigo, ayaa la taagan yahay oo muhiima. Marka taasaa rugta ganacsiga ka wada shaqeynaa si loogu gaaro. Marka ganacsiga laga hadlayo, ganacsatada laftigoodu ma wada ammaana. Dabcan dhibaatooyin dalka Qatar ku ahnaa way jiraan. Tusaale ahaan, dad ganacsataha dhoofiyo dhuxusha, dad ganacsataha keena dawo dhacday, dad ganacsataha ayaa xoolaha dhidiga dhoofiya, dad ganacsataha ayaa ka shaqeeya waxyaabaha ugu khatarta badan oo dadka Soomaaliyeed baabiinaya. Magaca ganacsigu dadko dhan ka dhexeeya, way jiraan faa'iidooyin badan oo dadka ganacsatada keeneen. Maxaa idinka qorsheysay kuwaas? Aada baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay waxa weeye, bini aadanka isku mid maaha, in badan oo kamidana hawada bini aadanka ayaa hagaysa. Inta aad sheegto dhaba way jiraan. Dalkan runtii dee wuxuu ahaa dal fawda, wax alla wixii la doonana laga bixin karo, wax alla wixii la doonana lasoo gelin karo, oo runtii wax weyn u geystay dhaqaalihii Soomaaliya, wax weyn u geystay dabeecaddii wanaagsanayd ee Soomaaliyeed, wax weyn u geystay caafimaadkii dadka. Marka dee dabcan ma jiro adduunka wadal sidaynaas oo kale ah adduunka ma jirin. Runtii xanuun badan wax badan oo lehbaa jira, laakiin xaalufka aad sheegto kale dhoofinta dhuxusha oo dalkeenii ka dhigaysa meel dhisarti ah oo roobku ku yar yahay oo noloshu ku adag tahay, yacni dad Soomaaliyeed baa ilaa maanta way wadaan iyagoo ka faa'iidaysanaya. Dee dabcan meelo badan iyo dekedaha badan ee aynu iska leynay badda dheer aynu leynay meelba wax laga rari karo, laakiin dowladdu hab international way uga shaqaysaayo adduunka gatay ayay ka loobin karaysaa inaanan gadanin oo ka joojiso. Gudahana shuruucna waa ka soo saartay, waxna waa ka wadaa. Marka haddaan soo koobo, intaasba way jiraan. Hadda maalmahan soo socda waxaa laga hadlayay golaha wasiirada waxyaala mukhaadaraad ah oo dhalinyarta jaamacadaha iyo dhalinyarta waxbaranaysa ay isticmaalayaan taabuu la dhaho, oo hay-adda WHO caafimaadka adduunku ay caddaysay inuu daroogo yahay, xanuunno laga qaadi karo, hindiya laga soo dhoofiyo, hindiya xataa meesha lagu sameeyo la caddeeyay inaan laga cunin, iyo waxyaalo kale oo badan. Maali dhaweyd dikadda khabri baanu ku qabanay. Marka ganacsato maqnaashaha dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh ka faa'iiday, si xun uga faa'iidaysatay ayaa jira oo dadkoodana aan u nixinin, laakiin hadda waxaa laga wadaa siyaasad iyo qorshaa laga wadaa dowladda oo ah in wasaaradda ganacsigu dhowaan ay golaha wasiirada horgeyn doonto shuruuc iyo siyaasad wax mamnuucaysa wixii dadka Soomaaliyeed ku tacadiya ka joojinaysa, wixii daruuriyaada ku dadaalaysa ama waxyaalaha shaqo abuuri karaan cashuur dhaaf meelaha qaarkood laga sameeyo, cashuur dhimis qaarkood loo sameeyo, kuwana cashuurta lagu badiyo oo maybe aan boqolkiiba boqol dad aan ahayn wax mamnuuca, laakiin bulshadu aanay u baahnayn sida qaadka oo kale oo lacag badan runtii ayna kaga baxdo, laakiin bulshada dhibaato weyn oo xaq dhaqan iyo xaq dakhli iyo xaq waqti ku haya in golaha wasiirada la horgeeyo. Arrinta kale oo aadka muhiimka ah oo dhanka dowladda xaggeeda marka la fiiriyaa, dabcan dowladdu ila dhaqaalo badan oo ayay lahaan jirtay oo dadka iyo dowladnimada isku xira. Tusaale ahaan, marka dib loogu noqdo taariikhda, hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha ama dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay ku xiriirin, maxay ilaha haddii dowladdu aanay dadkeeda la xiriirin, meelaha ay kala xiriirto waxaa kamid a meelaha ay dhaqaalaha kaga dhinto. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxaa jirjiray korontada dalka iska lahaa inta badan,
way jiri karaan shirkada private, laakiin waa meelaha dadku ka xiriiraan. Arrinta kale waa biyaha, oo iyaduna ahaan jirta wakaaladii biyihii, wakaaladii xoog karantadii, wakaaladii muuskii, wakaaladii dhoofka xoolaha, waxaas wakaaladahaas oo dhan waxay aan kaabayaal dhaqaalo oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu isku xirmaan. Hadda waxaad moodaa dowladdu waa malaha hay-adihii kaabayaasha dhaqaalaha gacanteeda ka baxeen, ganacsatada ay dib ugu noqdeen. Wax fiican waaye inay ganacsatadu soo meel gaarsiiso. Dowladdu qorshe ma ugu jirtaa inay arrimahaas wax laga qabto oo dib korontadii jabnayd, biyihii ahaa, muuskii la dhoofin jiray, hay-adihii ama wakaaladihii kaabayaasha dhaqaalaha ee dib ganacsiga laftigiisa dhinac ka soo galay, ma jiraa qorshahaas? Dee kolley waad ogtahay oo dalkeennu meel dheer ayuu ka soo socdaa si uu sidaad sheegayso dowladda Soomaaliyeed ay u qaadato mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed ka sugaayo. Meel dheer ayay tagtay. Sidaan kuu sheegayna adiguna aad fahamsan tahay in dee hay-adahaas daruuriga u ah nolosha bulshada, biyaha kamid tahay, korontadu kamid tahay, cusbitaaladu kamid yihiin, isgaarsiinta kamid tahay. Waa bosishakii dowladdu wuu banaanaa, marka hay-ado private ayaa buuxiyey. Adduunka dowladda waxaa laga fiiriyaa, marka la fiirinayo dowladdaasi, inay dowlad dadka u roon tahay, dowlad dadka u adeegaysa tahay. Waxaa laga fiiriyaa budgetkeeda, meelahaas oo kale, iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo sida ay wax ugu jiraan, oo dowladdu ay budgetka goobtaas u siyaadisay ayaa laga arkaa inay dadkeeda adeegii looga baahnaa u hayso iyo inaanay u haynin. Maalin dhaweed prime ministerku markii uu ka hadlayay madasha aanu hadda noo soo dhammaatay laba casha ka hor, wuxuu isbarbar dhigay inaka iyo dowladaha dariska ah, ayuu isbarbar dhigay. Runtii statistics fiican buu keenay oo uu kaga hadlay waxbarashada oo kale, inaka iyo Kenya, oo dee wax macquula aan ahayn lacagta ay u allocate garaysay waxbarashada, caafimaadkii oo kale, saas oo kale. Marka wuxuu yidhi dalkeennu, yacni wuxuu tusayey ardayga Soomaaliya ka soo baxa, budgetka ay ugu jirto ama aani waxba ugu jira qadar intaa dhan ugu jiro, iyo intaasoo bilyan qofka ay ugu jirto in lagu maalgeliyo waxbarashadiisii, hadhow labadaa arday waa kala tayo fiicnaanaya. Markaas arrimahan aada sheegtay arrimo muhiima weeye oo golaha wasiirada looga hadlo. Guddiga dhaqaaluhu axad kastuu kulmaa, afarta tubood ee golaha wasiiradu u qaybsan yihiin, wiiga gudihiisa mid waliba maalin ay kulantay leedahay, kadibna khamiis baanu isu wada nimaadnaa. Marka iyadoo halkaa lagu soo sameeyey qorshihii dhaqaalaha, qorshihii siyaasadda, qorshihii arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka annaku maalin kasta waxaanu qaabilnaa hal sektor oo kamida shirkadaha ganacsiga, waxay leeyihiin organizations bay leeyihiin. Maalin dhaweed waxaanu qaabilnay sektorka energy-ga ayaanu qaabilnay, oo korontada kuwa qaabilsan, waayo korontadu waxay kamid tahay meelaha caqabadaha dhaqaalaha Soomaaliya inuu kobco, meelaha in warshadii laga furo dalkan, meelaha in cold storage kalluunka Soomaaliya loo sameeyo, meelaha lagu qaboojiyo. Dhibaatada hortaagan waa korontada wey oo qaaliya, oo la leeyahay isma bixinayo. Haddaan kalluunkii ku hayo meel qaboojina si aan beri u gato ama 13-14 kadib u gato, qiimihii badda ka imaanaya ayaa jibinaya, marka ma samayn karayo. Marka waanu ka wada hadalnay. Dabcan adduunka meelaha qaarkood way jiraan kambaniyo distributor ah oo korontada qaybiya, laakiin had iyo jeer meelaha dowladuhu kabaan bay kamid tahay biyaha iyo korontada. Waxaa qorshaysan in la sameeyo xarun ciddii doontaba korontaha soo saarto. Saddex qaab ayaa korontada waxa weeye, waa producer inaad soo saarto, iyo inaad qaybiso oo distributor aad noqoto, iyo inaad soo saarto, iyo dadku inay gobolada aad isaga gudbiso. Marka waxaa la sameynayaa wax la dhaho national grid la dhaho, oo lagu kaydinayo korontadoo dhan la isugu keenayo, markaa kadibna kambaniyadu ay halkaa ka qaybin karaan iyadoo dowladdu kabayso oo laysku dayayo, xataa mararka qaarkood haddii qiimahoodu qaali yahay, in la jabiyo dadka, loo jabiyo korontada iyo biyaha iyo waxyaalaha daruuriga, saas oo kale. Arrinta xoolaha, Soomaaliya meelaha ugu dhaqaalaha ugu badan kasoo geli jira waxaa kamid ah xoolaha. Dabcan dhoofka xooluhuna dad badan oo ganacsata aha ayaa ka shaqeyn jiray, dhaqaalo fara badanna dalku soo geli jiray. Dabcan xoolihii Soomaaliya waa la joojiyey, soo dhabarjab kuma aha hanaanka dowliga laftigiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
absolutely aad bay dhabarjab ugu tahay. Waayo xoolaha soomaaliyeed waxa la yidhaahdaa dee dabcan ama runa weligeed waxay ahaayeen laf dhabarta dhaqaalaha Soomaaliya. Dalka wax soo saarkiisa 40% ka badan ayay ku biiriyaan xoolaha Soomaaliyeed. Suuqa ugu weyn ee ina ka qaadan jiray wuxuu ahaa Sacuudiga, sidoo kale Yaman oo hadda iyadana waxoogaa dhibaato ay ka jirto, iyo Imaaraadka iyo Cumaan oo runtii weli wax qaadata, iyo wadamo kale ayaa qaadan jiray. Laakiin kulligoodna hadda marka Cumaan laga reebo ciriiri baa ka jira ama waa joogsan yihiin. Waxa keenaya dee dabcan adduunka maanta sidaan sheegay dowlad la-aan lama noolaan karo. Marka xoolaheena suuq dad dowladele baa la tartamaa, waxaa la tartama dad xoolo haysta oo dowlada leh. Marka wax badan waa la barobagaamay, xoolaheena waa la barobagaamay. Xanuun aanay qabin baa la yidhaahdaa waa qabaan, waa kuwa ugu hilibka fiican, waa kuwa ugu hilibka organicsan oo dee dabcan waxay daaqaan xoolo xereysan maaha. Marka xoolaha xereysan way ka tagay fiican yihiin, waa ka hilib mac yihiin. Marka weerar xun baa lagu qaaday oo xataa qaarkood la ogaaday dad Soomaaliyeed oo si uun wax loo siiyey inay ka qayb qaateen, inay suuqyo kale oo deriska ay ku tartamayaan inay iyagu xoolihii Soomaaliyeed ay qaataan. Marka dee dowladdu qorshay ka wadaa qorsho fiican. Hadda Sacuudiga xataa sanadkii dhaweyd markii xajka loo furayo xoolaha waxay ku yimaadeen wadahadal dowladda, labada dowladood wada galeen, qorshe fiican baa ka socda in dib loo furo. Laakiin wax kasta inaan hagaajina waxay ku xiran tahay dowladnimada Soomaaliya inay xoogaysato oo sida dowladaha kale iyo dadyowga kale caalamka dowladahoodu u waardiinayaan ganacsigii u dheelitirayaan in la helo ayaa lagama maarmaan. Arrimaha kale oo aadka muhiimku ah waxa weeye dhinaca warshadaha. Dabcan ganacsiga Soomaaliya meelaha badan ayaa faa'iidooyin badan ama alaabooyin fara badan oo dalka gudihiisa lagu sameeyaa ayaa la dhoofin jiray. Dabcan warshaduhuna waxay ahaayeen warshadaha qaybaha ugu muhiimsan. Dabcan dalka burbur laxaad lahaa ku dhacay soo kabasha la jooga hadda, xilligan waa xilligii ugu muhiimsanaa. Warshaduhu faa'iidooyinkooda lama soo koobi karaa. Soomaaliya waxay leedahay kaluun fara badan, xoolaha laftigooda ayaa la warshadayn jiray oo la qaadi jiray kaluunka laftigiisa, waxyaaba badan oo faa'iidooyina oo dalka kasoo baxa ayaa dib inta loo warshadeeyo dibna loo dhoofi jiray. Qorshaha warshadaynta tubtan dhaqaaluhu maxaa kaga qorshaysan? Wasaaradayda ayaa wasaaradaha oo dhan tubaha markii la fiiriyo 12 wasaaradood ayaanu ku jirnaa guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada. 12 mid waliba waxay leedahay qodobo ama higsi ayay leedahay, iyo sidoo kale howlo ka farcamaya. Marka warshadaha in dalkan sidii dib loogu warshadayn lahaa, warshado yaryar ganacsatada Soomaaliyeed loogu sahli lahaa inay samaystaan, waxay ku jirtaa qorshaha dowladda ee tubaha ay dowladdu ku shaqaysay ku jiraan. Laakiin sidaan sheegay, caqabado ayaa hortaagan in warshaduhu furmaan ama tirada la doonayo ee dhaqaalaheena markiiba degdeg u soo celin karta ay furmaan. Waxaa kamid a korontada ayaa ugu horeysa, waxaa ku xiga infrastructureka ku xiga ama jidadkii isku xidhnaantii ayaa ku jira, oo dabcan dee raw materialska ama waxyaalihii warshadaha ay ku shaqeynayaan waxay ka imanayaan gobollo fogfog, markaasna jidadka ay soo marayaan iyo siday kusoo gaari karaan warshada si aad u liidata weeye. Waxaa ku jira dabcan amniga oo aad la socotaan, haddeen shaydaan alqaacida oo maaragtay argagixisahayna la xidhiidho wax walba qarxinayaanoo maaragtay bini-aadankii argagax ku ridayaan iyo dadkii inay maalgashadaan waddankii kusoo dhiiridaan inaanay ogolayn. Waxaa kamida dabcan inaan warshadu dee dabcan aanay warshadihii kale ay wax soo saarkeeda la kaashan lahayd aanay jirin. Waxaa nooga qorshaysan marka ugu horeysa inaanu sameyno ugu yaraan 3 meeloodo industrial zone inaan sameyno. Qorshaha ugu horeeya wasaaraddu ay waddo ayaa kamid tahay meel warshadaha u gaara oo si fiican loo diyaariyey, oo korontadii lagu diyaariyey, oo aanu weliba rajaynayno inaanu annagu isticmaalayna renewable energy-geena oo korontadii maaragtay qoraxdii iyo hawadii annagu isticmaalayna inaanu horta industrial zone sameyno, inaanu isku daynana koronto jaban u helno, inaanu isku dayno inaanu meel isugu geyno si aanu amnigoodii u waardiyeyn karno. Qorshaha siyaasadda aanu wadno ee hadda aan leeyahay golaha wasiirada aan horgeyn doonaa waxaa ku jirta
in warshadii for example shaqaaleynaysa konton qof wax ka badan raw materialskeeda ama waxa ay soo saaraysona ka qaadanaysa dalka gudihiisa inaanu cashuur dhaafsino for example markaan leeyahay raw materialskeeda wax ka qaadanaysa dalka gudihiisa waa warshad for example khudaarteenna qascaad ka dhigaysa marka shaqada wasaaradda ka shaqeyso keliya ma abuurayso waxay shaqo ka abuureysaa ilaa deegaanka wax laga soo sameeyo ayay ka abuureysaa kii beerta falaayay kii soo qaadayay kii warshadda ka shaqeynayay dad badan oo soomaaliyeed ayay fursado shaqo siinaysaa marka qorshaha aan wadno oo aan weli la ansixin haddaan ka hor dhaco waxaa ku jira warshadaha oo sidaas oo kale laakiin ninkii warshad keena laakiin wixii ay samaynaysay banaanka haddana ka keena wax micno badan uu leeyahay maal waayo shaqaalo badan ma qaada karayso laakiin waxa warshada micnaha leh waxa weeye warshada inta ay dalka gudihiisa ku taalo wax soo saarkeedana gudaha dalka ka keenayso ama kaluun sidaa sheegtay ama wax soo saarka beeraha ama hilibka samaynaysa marka warshadaasi shaqaalo badan bay si kala duwan shacabka soomaaliyeed ugu abuureysaa kuwaasoo kale waxaa noo qorshaysanaa cashuur dhaaf u samayno laakiin mid walbaa dhiirigelinaynaayo soone ay degaan oo u samaynayno marka warshado la sameeyo oo dhaqaalaha la doonayo in kor loo qaado meelaha qaarkood waxaa loo baahdaa in suuqii xore la aado sida aan xoogaal u ahay bariga iyo bartamaha africa comesa ayaa dowladdu soomaaliya ku biirtay gaar ahaan ganacsiga iga iyo arrimahooda suuqyo kaloo xorana dabcan waa ku tala jirtaan in lagu biiro si kaabayaasha dhaqaalaha ama warshadaha amaba khayraadka dalku leeyahay suuqyadaasi caalamka uga tartamaan inta aan xoogaal u ahay waxaa ka mid a shirkii turkiga oo aad ka qayb gashay dowladda turkiga laftigeeda waxay aqbashay ganacsiga iyagu in gudaha turkiga laga hirgeliyo oo tallaabo muhiim ahayd oo aada shirkaas adigu uga qayb gashay adiga iyo wasaaradda ganacsiga ee turkiguna aada heshiisa wada saxiixateen si tayada amaba wax soo saarka dalka soomaaliya turkigu uu mataqaanaa u noqdo meelaha ugu muhiimsan oo la gaarayo faa-iidooyinka suuqyadaas aad ka filaysaan ka qaybgalkooda maxaa ugu waaweyn su-aashaada labaan u kala qaadaya midda ugu horeeya waxa weeye suuqyada sidaan sheegay waxaan burburnay xilli qiimo badan ayaynu haddaynu nabad ahaan lahayd 28 sano maanta soomaaliya east africana waa qabsan lahayd meelo fogfog oo hadda iyadoo aan dowlad haysan ay qabsateena way si ka weyn bay u qabsan lahayd adduunku intii aynu burbursanayn blocks buu noqday oo danahooda waardiyeysta oo suuqyo xidhan oo aan la soo geli karin oo wadamadaasi heshiis ku yihiin inay iyagu wada ganacsadaan wixii banaanka uga imanayana ay siyaasad ka yeeshaan ay u midaysan yihiin markaa soomaaliya waxay kusoo dhacday runtii inkastay dal weyn oo meelo badan ku jiray ahayd waxay kusoo dhacday inay adduunkii oo dhan ka godoonto hadda ganacsateedan waxyaalaha ay dhoofin jirtay oo dhan magaca soomaaliya laguma dhoofin jirin kalluunkii waa la qaadayaa sida dadku u tahriibaa loo tahriibinayaa imaaraadkaa la geynaya imaaraadka markii la geeyo inagu qubaya inta kalena inuu isagu sameeyo ku samaynaya saasay suuqa ku tegaay laakiin soomaaliya wax baraankeeda ku socda oo maydhin soomaaliya ku socda oo suuq geli kara male waa suuqay ka tirsan tahay oo male marka dee waxaynu noqonay dal adduunkii oo dhan ka godoonsan oo suuqna aan geli karin hadda ka ugu horeeya aan galnay comesa weeye waa waxa la dhahaa suuqa ganacsiga ee bariga iyo bartamaha africa aasaaskiisii waxbaynu kulahayn laakiin markii hore lama dhihi jirin comesa maga kale la dhihi jiray b t a baa la dhihi jiray haddana waxaa loo bixiyay comesa runtii iyagoo doorkii aynu kulahayn sidaynu ugu firfircoonay nagu tixgelinaya ayay noo ogolaadeen inaanu suuqa ku biirno sidoo kale east african community waxbaa nooga socda waxaa kale oo rajo fiican leh oo de hadda aynu bilownay oo bilow fiicana suuqan hon afrik ee hadda ethoobiya iyo soomaaliya iyo eritrea iyo wadamada kale jabuuti ka mid tahay laga yaabo in uu maragtay heerka u hadda joogo kasii weynaado oo samaysmo oo aan dhihi karo waa ka qurac ee inala da-ah kuwa kale wayna ka da-weeyihiin system aada u horumaray leeyihiin oo ay dad ballamay oo wax kala qortay weeye naga horeeya farsamo ahaan marka laakiin aan isleeyahay soomaalidu dad firfircoon oo maskax badan weeye way gaari karaan marka horta suuqyadaas haddaada ku jirin wax aada dhoofin karto ma jiro
taas weeyo sidaas aan ugu dadaalaynaa inaanu ganacsada soomaaliyeed u helno suuqyo ay geeyaan wax soo saarkooda ama u helno wax soo saarka soomaaliya oo keliya maahane ganacsigooda qofka soomaaliga ahi hadduu doono soomaaliya inay ka soo bixin laakiin wuxuu helaya fursado uu wadamada uga shaqaysto fursado baabuurta soomaaliyeed intay halkan ka baxaan masaafo dheer oo ilaa afrika geeskeeda kale ku tegi karaa taas halka haddaan uga baxo runtii arrin muhiima ah dee komase waanu galnay golaha wasiirada ayaanu geynay wiig toddobaadkii lasoo dhaafay si aanu isaga waardeyno maxay dhibaato ahoo inoo leedahay komase inaan galno maxay faa'iido ahoo inoo leedahay for example erigaa tira haddaan soo qaatay ah warshadihiina haddaynu taa furno wayna ka raynayaan yani warshadaha oo kale meelaha aynu wiiga ku nahay oo haddaynu komesa waxyaalaha golaha wasiiradu hadda ay discussionka kaga jiraan waxa weeye inaan wax soo saarkooduna kusoo fatahmin waayo markaa warshadaheenii ma furi karno waayo wax soo saarkoodii baa ina qabsanaya wixii aan iska waardeynayna wey marka waxaa jira wada hadalka socda waxa inaynu wixii inoo faa'iidaah hadda inoo faa'iidaah ka qaadano waxa kalena intaynu dhismayno oo sharcigu inoo ogol yahay inaynu wixii dhibina ku ah ama wixii sharci dalkeena aan laga ogolayn sida khamriga oo kale ama wax kaloo darooga inaynu iska celinno laakiin waxa inoo ka faa'iida aynu ka qaadano wasaaradda waxaa ka shaqeynaya iyo dabcan golaha wasiirada o dhan bay horgeynaysaa haddana baarlamaanada horgeynaysaa dariiq la isku raacsan yahay oo soomaaliya faa'iida ugu jirto ayaa suuqyada ugu biiri doona turkiga haddaan soo qaato waxaa jira ilaa 22 dowladood oo soomaaliya wax kasoo dejisato oo turkigu ka qeyb yahay oo kulligood aynu kaga jirno dheelitir la-aan ganacsi adduunku maanta wuxuu isku qabsadaa wuxuu ku heshiiyaa wuxuu ku dagaalamaa maxaa adiga gadatay misleegii waxaan kaa gatay waxaa adiga gadatay si uu dhaqaalihiisa u ceshado oo lacagta adag ee dalkiisu aanay uga dhamaan waayo haddii dalku wuxuu lamid yahay qof $1 haysta oo kale haddii aan maanta 100 wax kusoo gato beri kusoo gato marka dabe lacagtii adkeyd wadanku waa fakriya waa lacagtii adkeyd baa ka dhamaanaysa dabcan inaka hadda waxaa dibina kusoo celiya xoolaha nool ganacsiga yaryar iyo soomaali diyasbara dadka oo heladooda wuxuu soo dira saasaan lacag adag ku helna laakiin isma leeka inta ina ka baxaysaa ka badan oo wax lagu soo gadaayo marka wadamada turkigu kamid yahay dabcan aad wada fahmaysaan imaaraadku kamid yahay wadamadaan la garacsano oo aada u fara badan marka sacuudigaasoo xoolaha aynu ka gadano laga reebo inta kaloo dhan waxaynu kaga jirnaa dheelitir la-aan ganacsi marka taas baan kala hadalnay turkigu wuxuu naga ogolaaday in wax soo saarkeenu ay uu galo wadankiisa hadda waxaa taga sisintaa taga liidhanaanta oo la qalajiyay waxbaa taga malayguna mar dhowo si weyn u tegi doona insha allahu tacaala marka laga yimaado dabcan mala warshadaha oo dabcan dalku u baahan yahay kaabayaashiisa dhaqaalahana hormood u noqon karaa markii warshado bilowdaan amaba qorshaheeda la bilaabo waxaa iyana ku xigi karaa ama suuqyada laga qeybgalo markii warshadihii bilowdaan oo warshaduhu shaqeeyaan suuqyada caalamka laga qeybgelayaa wixii soomaaliya soo saartay ayaa dib loo suuqgeynaya dhanka kale kambaniyadii waaweynaha caalamkuna waxay u baahnaanayaan maalgashi inay ku samaystaan gudaha wadanka soomaaliya dabcan maalgashiguna waa meelaha ugu badan ee dhaqaalaha kobacoodu uu kor ugu kici karo haddii shirkadaha waaweyne dunidu ay qeybo kamida maalgashtaan ila waa ganacsi arrinta muhiimka ah waxa weeye maalgashigu shuruuc u baahan yahay dabcan siyaasad degan buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay abni buu u baahan yahay haddii intaba aanay jirinin waa adkaanaysaa in maalgashi dhaco sharcigii maalgashiga laftigiisa wuxuu soo dhaweynayaa ila nidaamka duuliga ahi wuxuu u baahan yahay meel shirkadihii ay ka akhristaan amaba ay ka ambaqaadaan oo yihaahdaan qaanuunkaasaa noo ogolaanaya siyaasadiiyo degan amnigiiyo sugan iyo sharcigii oo sugan ayaa maalgashigu ku dhici karaa ma isleedahay damaanad qaad waa heli karaan dadka doonaya amaba shirkadaha doonaya ama dalalka doonaya maalgashiga soomaaliya aad baad umahadsan tahay runtii soomaaliya hadday maanta saddexdaad sheegtay heli lahayd deganaan siyaasadeed iyo amni iyo shuruuc fiican dalkan dal aad iyo aad barwaaqo u ah goob aada istraatiiji ah ku yaala oo noqon kara gateway-ga africa ee ganacsiga africa khayraad badan leh weeye maanta ummadda soomaaliyeed mana baahnaadeen mana shaqo la-aadeen waxaa nolosha fiican dadka soomaaliyeed iyaga iska hortaagan haddii xataa cidi ka hortaagan tahay
دي قف كاستا ادون كقف واسوفر جلين كرا لكن وحا مهم قفكو انو يساقو تلالي هاي ادون كوردن دانا اسكالي يهين قناعسيقا اقو هادو هادو او بلالو او باتو داد با قناعسيقو دو هوسو دا ايا مركا كوها سيقين اسكالي كاواردي هادي بادا دا dekeda waa weyn laga furo oo tareena laga furo kuwa ganacsigoodi hoos u dhacaya marka adduunko dhami interest iyo faragelin uu kugu sameyn kara laakiin bini'aadamku isaga ayaa la rabaa inuu isku tashado shacabka Soomaaliyeed dhibaato kuma jireen hadii aan iyagu maragtay noloshooda aanay ilaahay wuxuu siiyay nimca ilaahay wuxuu siiyay barwaaqo haday isku tashan lahaayeen baahi ma qabateen qof walba waa loo shaqeyn lahaa marka innako duruftaas aynu innaku iskeenay ku jirna de dabcan dawladdu waa wali way tamar yar tahay sidaad sheegtay inkastoo dawladdan hadda jirta madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ay ila hadda deganaan siyaasadeed oo fiican leedahay waad ogtay dawladii hore aad bay isu bedeli jiray taasoo had iyo jeer waxa socda hortaagi jirtay oo goyn jirtay muddo haddana markii la kawdo wixii socday oo dhammi istaagaan ay haddana wax u dib u bilaaban jiraan ilaa hadda alxamdulilah deganaan siyaasadeed baa jirta shuruucda wax badan baa laga qoray sidaad sheegtay sharciga maalgashiga shisheeye waa la ansixiyey baarlamaankii ka horreeyay ansixiyey sharci wasaaraddu ku shaqayso weeye waxaanu dhisnay guddi la dhaho Foreign Investment Board oo loogu talagalay ganacsatada inay ku dhiiri geliyaan ajaanibta inay dalka ka ganacsadaan way ku midaysan yihiin haddii qof ganacsada ah u baahan yahay dowladda hay-adaheeda kuwii uu tegi lahaayo dhan baa qol la isugu keenay for example wasaaraddii ganacsiga wasaaraddii maaliyadda bankigii dhexe wasaaraddii shaqadiya shaqaalaha oo wak bermishinkii siinaysa hay-addaasina waa dhisan tahay shuruuc badan oo runtii meel fiican marayso ama qaarna la update gareeyay sida maragta sharcigii communication actiga oo kale ama sharciga isgaarsiinta iyo company law sharciga shirkadaha oo hadda baarlamaanka horyaala shuruuc badan oo saasina way jirtaa marka dadaal fiican baa socda xagga amnigaa laga wadaa xagga shuruucdaa laga wadaa xagga degnaanta siyaasadeed baa laga wadaa waana jiraan kambaniyo aan badnayn oo hadda maalgashiga ama soo hadalhaya ama dalka jooga waad ogtahay dhowaan waxaan tegay Finland oo ganacsata Soomaaliyeed baa tagtay Finlandan dal runtii horumarsan technology ahaan weeye aada iyo aada waxbarashada dalka koowaad ee ugu sareeya weeye marka 26kii June waxaa tagay ilaa 26 kambaniyo Soomaaliyeed kambaniyo dhigooda bay la soo kulmeen markaa kadib qorshuhu sidoo waxaa aniga tagay wasiiradda caafimaadka waxaa la kulmay wasiiradda ganacsiga iyo wasiirada kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa dhaqaalaha baan la kulmay shirkadahaan la kulmay hadda laba casho kahor waxaa yimid wasiir iyagii ka socda oo markaa shirkaa tagay lagu go'aamiyey inuu isaguna Muqdisho tago oo isla arrintii maalgashiga u socda January sometime bartamaheeda waxa imaan doona kambaniyo finish aho ilaa iyaguna dhowr iyo labaatan oo doonaya inay maalgashadaan waxaana jira xidhiid aanu u abuurnay kambaniyadaas iyo kuwa Soomaaliya for example intii isku shaqaba waa istusnaa marka dadaal badan oo lagu dhiiri gelinayo in dalka la maalgashado oo maalqabeenada iyo kambaniyadu maalgashadaan madaxweynaha iyo anigu markaanu China tagnay markaanu Turkiga tagnay intaasoo dhan haddeer uu madaxweynuhu Italia uu ku sugan yahay waxaa laga shaqeynayaa waxa weeye in dalkii lagu dhiiri geliyo maalqabeenadii iyo maalgashadayaashi inay maalgashadaan marka weli caqabado waa jiraan weli perceptionkii khaladka ah ee Soomaaliya laga bixiyey wuu jiraa laakiin dadaal fiican baa socda marka kasoo togno tan caalamiga dalka waa federaal waxaa ka jira maamul goboleedyo federaala oo hanaan federaaliya ku shaqeeyo iyagoo laftigooda mararka qaarkood weli siyaasadda Soomaaliya federaalku macaga dhiganin dabcan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedyaduba shuruucda xagga federaalka waxaad moodaa inaanay weli si fiican aanay la iskula tallaab qaadan ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ganacsato ku baahsan maamul goboleedyo waana dad madax banaan oo inta badan ka shaqeeya maamul goboleedyada iyo goobaha ganacsigooda ay ku yaalaan meesha doonan ahaadaan ganacsiga iyo federaalku caqabado ma jiraan aada u mahadsantahay dee runtii sidaad sheegtay horta nidaamka federaalku waynu ku cusub yahay Soomaaliduna dhaqaniyan marmarka qaarkood xataa markii centraalka la ahaan qaab oo murana waa isaga samaysan tahay oo culturekeena iyo
maragtay ayaa sidaasa laakiin waxaad ogtahay inaanu ganacsigu xuduud lahayn ayaad ogtahay badanaana soomaaliyaba ay ka jiraan shirkada waaweyn hadda oo nationala for example telecommunicationko kale waa kambaniya waaweyn oo dalkoo dhana xawilaaduhu waa kambaniya waaweyn oo dalkoo dhana bangiyadu waa kambaniya waaweyn oo dalkoo dhana kambaniya kuwa kale maa kuwa shidaalku waa kambaniya waaweyn oo dalkoo dhana ganacsigu xuduud male annaka wasiirada ganacsiga waanu shirnay xataa annaka waxaan ku heshiinay inaanan xuduud lahayn shirka hadda dhacayay meel walba waa laga yimid iyadoo aad ogtahay in waxyaala yar jiraan soomaaliya oo dhan waa laga yimid dad badan oo diasporaha nooga yimidna way jiraan wasiiradii ganacsigana majoritigoodi way joogeen marka dee dabcan muranka soomaaliya meel walba waa galaa laakiin boqolkiiba sagaashan ka badan ganacsigu waa ka fayoon yahay iyo wasiirada ganacsiga wasaarada ganacsigu xataa dabcan dad badan oo nala joogaan fursada siinayna iyaga laftigooda inay su-aala ku weydiiyaan su-aasha aan doonayo iminkana ku weydiiya waxay tahay arrinta ku saabsan horumarinta afrika dowladda chinahu waxay ka mid tahay dowladaha danaynaya afrika in maalgashi xoogan la sameeyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wafdi uu hogaaminaya china tagay adigaa kamid ahaa heshiisyo iyo waxbaa lasoo galay aragtida ganacsiga horumarintiisa iyo maalgashiga chinaha waa maxay istaraatiijiyadda qorsheysana dowladda federaalka ee soomaaliya ee xagga ganacsiga runtii ganacsiga ama xiriirka china iyo africa oo fakak la dhaho waxaa la dhahaa china africa corporation waa heshiis aada iyo aada u weyn oo africa aada uga faa'idaysatay sidaad sheegtay shirkaasaan tagnay annakoo laba weji ku tagnay wejiga koowaad in labada dowladood ee china iyo soomaaliya wada kulmaan iyo ka labaad shirka africa inaan ka qayb galno labada dowladood ee labada madaxweyne hogaaminayaan waa wada kulanay si fiican oo saraaxadlaan u wada hadalnay weliba chinuhu waa sidaan hore una marmar u sheegay abaal buu soomaaliya u hayaa xilli oo culays siyaasadeed lagu hayay ayay soomaaliya cod ahaan ugu hiilisay iyo ficil ahaanba ugu hiilisay marka dowladda china madaxweyne ugu horeeya waxay dhahaan abaalkaasaan idinhayna oo weliba east africa dadkii noo hiiliyey idinka keliya weeyey waa ka xunnahay xilligii aanu anaku xoogaysanay dhaqaalaha helnay inaad burbursantihiin ilaa maanta waa ka xunnahay haddaanu cid waxtarayno africa waxtarayno cid maalgelinayno waxaanu anaku jeclay inay soomaaliya noqoto waxaad hadda ka hadlaysay ina weydiistay waxay dhahay amni keena iyo deganaan siyaasadeed deganaan siyaasadeed iyo amni hay-ado dowladeed oo laysku hadlayn karo oo degan iyo amni keena wax alla wax kale u baahan tihiin male waad og tahay mashruucyo aada u waaweyn bay ka wadaa africa oo belt and road miday u bixiyeen oo africa oo dhan isku xidhayo oo tareeno iyo dekeedo iyo khadad duulimaad oo cir iyo dhul iyo bad laysku xidhaya africa ayay wadaan saddexdii sanaba marbay shiraan shirkaa kii ka horreeyay johannesburg baa lagu qabtay madaxweyne xasan sheekh baa ka qayb galay waxay africa ugu ay yidhaahdeen waa ku maalgelinaa marka waxa bilateralka ah ee laysi siinayo laga reebo $60 billion hadda madaxweyneyaasha africa markay isu yimaadeen waxay qireen inaanay lacagtaasi ahayn tan oo reer galbeedka iyo meelaha qaarkood la yidhaahdo maaragtay waa ku deeqo haddana aan la arkin $60 billion oo aan shilin ka maqnayn bay madaxweyneyaashu qireen markii laysu geeyay wadamadii africa inay africa ku maalgeliyay $60 billion oo aan waxba ka dhinayn saddexda wadan ee dariska inala ah saddexdiba waa ka faa'idaystay for example jabuuti dekeda waaweynna waa laga sameeyey khadka tareenka laga sameeyey free waxaa laga sameeyey son ayaa laga sameeyey free trade son ayaa laga sameeyey jabuuti ee waxaa leeyahay ethoobia ma malayn karaysay dee maalgashiga lagu sameeyey intuu leeyahay kenya waa tagteen dhammaan jidadka nairobi iyo jidka maragta mombasa yani ma malayn karaysa maalgashi lagu sameeyey almost $10 billion oo kamid ah $60 billion waxay gashay east africa innagu kama faa'idaysan karno waxayna uga faa'idaysan karin deyn baalina kuleeyi dowladda soomaaliyeedna waxay doonaysaa in deyntii laga cafiyo oo deyn kale ma qaadan karto marka sidaasaynu tii horena uga qadnay tanna sida muuqata uga qadayna
oo lixdan kale haddana ku ballan qaaday oo isla markiiba dee dowladihii negotiationki iyo mashaariicdii ay kala saxeexdeen. Marka wax uunu inaa siiyo mooye ma ka faa'iidaysan karno. Arrinta kale oo aadka muhiimka wasiir waxa weeye arrinta ku saabsan visionka madaxweynaha ee xiriirka wadamada Ethiopia iyo Eritrea oo aad moodo hadalhaynteeda xilliyadan ugu dambeysay inay si saa'ido badanayso. Waxaan ognahay dowladda Ethiopia oo kale markaa 100 million oo dada oo faa'iido badan amaba ganacsi badan ama xiriir darisnimo oo wanaagsan laga shaqayn karo waayo. Hadda tallaabooyinka ama visionka madaxweynuhu waxyaabaha kasoo baxa kamid a in shirkada Ethiopian Airlines ay noqoto shirkadii labaad oo caalami ah oo Soomaaliya ka howlgasho inay noqoto. Ma jiraa qorshe ku saabsan in wadamadan xiriirka soke dowladdan federaalka hadda jirta ay la yeelanayso in xagga ganacsiga lagaga faa'iidaysto si horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya laftigeeda iyo kan Ethiopia ama kan Eritreaba taabagal u noqdo. Runtii heshiiska dhan beyskiisu waa ganacsi weyn. Siyaasadda iyo waxyaalaha kale wax soo raaca weyn. Laakiin heshiiska Horn Afrika Economic Corporation baa la dhahaa waxa weeye beyskiisu waa in la ganacsado weyn. Waanigii hadda lahaa waa ka qura aynu ku filkannahay suuqyada kale East African Community iyo Comesa iyo wixii kale wayna ka horreeyey systemina ka hormarsan oo dowlado muddo badan 20 sano 30 sano soo wada shaqeynayo maragtayna ka hormarsan weeye. Waana ka inoo ku dhow ee aan dhihi karo waa ka inoo ku faa'iidada badan waayo maanta adduunku wuxuu ku tartamayaa un suuq iyo maragtay meel uu marka inaynu maadaama Kenya markii loo gaaro iyo Uganda iyo maragtay Tanzania iyo ay leeyihin East Africa Community oo inaku aynaan ku jirin oo Ethiopia ku jirin oo Djibouti ku jirin oo Eritrea ku jirin inaynu inakuna keena samaysano ya waa lagama maarmaan wey inakaana ka fiican waayo inaka waxna ka gataanba. Marka arrin aad iyo aad u muhiima wey oo runtii geeska Africa muddo badan buu ahaa meesha adduunka ugu dambaysa meesha adduunka ugu dagaalada badan meesha adduunka had iyo jeer crisiska ay ka dhacaan iyo gaajada iyo abaaruhu ee loo gurmado. Marka in wadamadaasi isku tashadaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan dhihi karo waa meel dhaqaalaha Soomaaliya aada u kobcin karta haddii uu noqdo heshiis daacada oo sida loogu talagalay oo la qorshaysan u socda dowladdeenana maragtay hoggaanka madaxweynuhu dadka soo alifuu ka mid yahay. Waxaanan dhihi karaa iyadoo waxaasoo caqabada jiro amni la-aan jirto meelaha ganacsigu ka kici lahaa caqabada jirto haddana rajada jirtaana aad iyo aad bay u weyntahay sababtoo ah dadka Soomaaliyeed dad waxa weeye maskax furan oo iyagoo aan dowlad ahayn dhul badan ganacsi qiimo leh ka sameeyey Kenya ka sameeyey South Sudan ka sameeyey South Africa ka sameeyey America ka sameeyey aan dhihi karo maanta oo dowladoodina xoogaysanayso rajada jirtaa 100% aad bay u badan tahay. Haddii suuqan aynu helno oo inakii Ethiopia iyo ilaa Eritrea Djibouti si fiican isugu furanno na ummadda Soomaaliyeed ay liirkii ay ka ahayd East Africa soo ceshan karto marka rajaduna aad bay u badan tahay. Marka laga soo tago xagga ganacsiga oo dowladahan Horn Afrika leeyahay iyo ganacsiga caalamka gudaha Soomaaliya dad badan oo ganacsatada ayaa aad ugu mashhuursan ganacsiga meelaha dhaliilaha dowladda xaggeeda dadka ganacsatada ay saarayaan waxaa ka mid ah inaanay damaanad qaad ganacsatadu heli karaynin. Haddii dhaqaale kasta ay maalgeliyaan shaqo kasta wanaagsan la qabtaan wax taraan dalkooda oo jidadkii dhisaan dowladda gacan siiyaan taageeraan haddana damaanad qaadka ayaa mushkilad weyn ka jirta. Tusaale ahaan maalmihii ugu dambeysay ama bishii ugu dambeysay dad badan oo ganacsataa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho iyadoo weliba la beegsanayo. Dowladdu xataa hal statement kama soo saarin oo ma dhihinin waa ka xunahay xataa ama dhibaatooyinka ku dhacaya maxaa la yiraahdaa looma dulqaadan karo sidii statementyadii loo soo saari jiray. Meesha waxaa muuqata xiriirka muuralka ganacsaduhu inuu sii xumaanayo haddaanay dowladdu tallaabooyin ka qaadin dhibaatada dadka ganacsatada loo geynayo. Arrinta sida wax lagaga qaban karaa? Wallaahi runtii arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye oo shacabka Soomaaliyeed deer kolle waad ogtahay dhiiggooda iyo naftooda iyo sharafkooda
argagixiso ayaa banaysatay oo dadkii ku riday bakhdin joogta ah ku riday sidaa jeegtay haddana ganacsatadii beegsanaysa statementi maahan annaku wax kasta oo dhacana waa ognahay xataa maanta shil baa dhacay oo shirkadaha qaar ku dhacay aada iyo aadna waga xunnahay waana tacsiyeynaayo dareenka xanuun kale ee shirkaduhu ay qabaan waa la qabnaa laakiin runtii waxaa jira dowladdu way dadaalaysaa waad ogtahay bakaaro maalmo dhoweed markii amnigiisa laga deyriyay dowladdu ciidamo dhalinyaro ah oo aan balwad lahayn oo dadka soo dhoweynayo u adeegaya ayay geysay dadaal badan ayaa sidaa aan kuu sheegay oo hadda qorshihiisu dhan yahay oo tallaabaqaadkiisa in la siisi waxna jirin in la sii siyaadiyana la doonayo ayaa jirta rajada dowladdu qabtaa waxa weeye in amnigu 90% uu gaar ahaan muqdisho soo hagaagi doono dhowaan iyo dalka kale oo dee aad ogtahay meelo badan oo dalka in la xoreynayo meelo badan in loo diyaar yahay in la xoreeyo laakiin mushkuladan argagixisadu xukunkooda ugu yar iyo ka ugu weyni dil yahay oo dadkii soomaaliyeed baadaysa oo shirkadihii lacago aanay awoodin iyo qofka caadiga xataa intay kor saaraan haddana ku dilaya xalinteedu waa arrin u baahan layska gacan siiyo oo shacabka soomaaliyeed meelo badan buu hadda ka istaagay waxaad arkaysaa gobollada dad xataa reer baadiya oo u adkaysa waayey dhibaatada ay caruurtoodii ku hayaan dhibaatadii dhaqaalahoodii ku hayaan beerahoodii ku hayaan xoolihii ku hayaan oo u istaagaya inay iska celiyaan I think dareenku hadda wax dareen buuxaa jira oo shacabka soomaaliyeed leeyihiin enough is enough intaa ka badan ma qaadi karo waa in dhiiggayaga iyo sharafkayaga dhalinyartayada iyo dadkayaga waa in la joojiya waa in baadda nagu socotaa la joojiya marka shacabka soomaaliyeed markii dhibaato sidaa u camimtaa taariikhiyan ay u timaado way ku kacdoomi jireen way ku kacdoomi jireen way bixin jireen waad ogeyd waxay noo ku dambeeyey nimankii qabqablayaasha ahaa markii ay shacabka soomaaliyeed qaarkood ay arkeen inay adeeg kale oo kii qabiilkaanu madaxu nahay ay qabanayaan oo dad wadaadaa qabanayaan oo dowlado kale u dhiibayaan waqti lagu kacay hal maalin dalka oo dhan situation hawadii isbedeshay arrintaasi waxay u baahan tahay dowladdu roolkeeda iyo hogaaminteeda way qaadanaysaa laakiin waxay u baahan tahay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan hogaanka shacabka soomaaliyeed oo salaadiintu ugu horeeyaan oo culimada fayow ee diinta islaamka marata sida nasteexada ah ee nabadgelyada siday tahay u fasiraya ay ku xigaan oo dhalinyarada iyo aqoonyahaniinta ku xigaan oo ganacsada laftigooda ku xigaan ayaa la rabaa in la yidhaahdo intaan kadib uma dulqaado karo midda labaad muqdisho meelaha shilalka ugu badan ka dhacaan bay ayay ka mid tahay waxaa loo baahan yahay beledkani inuu beled hubka nabad wa inuu noqdaa haddii guri kasta hub yaallo oo halkan hadda markaad ka baxdo guriga kaasoo horjeeda hub yaallo dowladdu qof iyo askari ma ka dhigi karto qof kasta askari ma raacsiin karto dee waxa weeye magaalada hubka laga bixiyo wey magaalada in hubka laga bixiyo dowladda hub weligii gacan dowladd buu ku jiraa uu kotrabaan horta noqdo laakiin haddii qof walba iska wato dee qofku qofka ku xigo ku dhufan karaya dhibaatadaas way jiraysaa ilaa xal laga helo dowladdu qorshihii way wadaa waana soo xoogaysanaysa maalima maalinta ka dambaysa lakiin shacabkuna inuu iskala istaago aad a umahadsantaha wasiir dabcan dadka kale inala joogaan fursad siinaynaa ninka odaga aan siinaynaa fursad su-aashaad hayo haya magacaaga marka hore su-aashaada bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa ismaan xasan qabile marka hore waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maxamed cabdixayir maareye waxaan kaloo salaamayaa kasoo qabigalayaasha barnaamijka waxaan kaloo salaamayaa tvga waxaan kaloo umahadcelinayaa tvga universal tv uu inoo suurtageliyay inaan su-aalaha ku weydiino wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha wasiirka waxaan weydiinayaa su-aasha oo ah dabcan wasiirka wuxuu kasoo qayb galay shirar badan oo caalami ah sida turkiga brussels south sudan kuwait qatar labadii maalmood weekend lasoo dhaafayna waxaa ka socday magaalada muqdisho 2 days ahaa 18-19
shir oo loogu magacdaray shirweynaha ee horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo warshadaha. Waxaana ka soo qayb galay ganacsato Soomaali ah, safiiro dawlado oo saaxiib aan nahay, iyo hay'ado oo caalami ah. Maxay tahay farqiga u dhexeeya shirarkii hore uu ka qayb gali jiray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo shirkan hadda lagu qabtay magaalada Muqdisho? Aad aad umahadsan tahay. Ayo wasiir, waan sheegay runtii dee shirarka aan ka soo qayb galay, horta sidaa u sheegay wadamo badan baan tegey, oo runtii aanu hadda dareen ahaan isbedeshay in wadamadii aynu la ganacsanaynay ay maanta dareensan yihiin in ummadda Soomaaliyeed soo kabatay ganacsigeedii lala ganacsan karo, wax soo saarkeedii wadamadooda inuu soo galo, maadaama inaku muddo badan aan la ganacsanaynay ay waajib tahay. Marka dawladdu waxay meelo badan ka wadaa, wasaaradda ganacsigu ka wadaa inay furto irido ganacsatada Soomaaliyeed wax soo saarka Soomaaliya geeyo, oo sidaan sheegay malaygu ugu horeeyo, iyo xoolaha nool oo dee sidaan suuq weyn ah, iyo wax soo saarka beeraha Soomaaliyeed. Marka xaggaas bilaha soo socda isbedel weyn oo dhaqaalaha dalka kobcin doona ayaan ka rajaynaynaa. Shirkii ayaantii dhaweyd wuxuu kaga duwanaa shirarkii hore. Wuxuu ahaa shir dalka gudihiisa lagu qabtay oo ganacsatada Soomaaliyeed si buuxda oo mugle uga soo qayb gashay, oo fursad u heshay inay madax badan oo Soomaaliyeed marka banaanka lagu qabto aanay wada heli jirin helaan, ra-iisul wasaarihii ugu horeeyo, inay helaan safiiradii iyo dowladihii Soomaaliya safaaradu u joogeen, inay helaan hay-adihii dhaqaalaha. Marka shir tayadiisu sarreyso, waxa ka soo baxay iyo go-aamada lagu gaaray ay aada uga waaweyn kuwii hore ayay ahaayeen, oo aada u qiimo leh, oo runtii bilaha soo socdana noqonaya wax na hagaya, ama xagga caqabadaha haysta ha noqdeen, ama xagga oo ay dowladda la wadaageen, ama waxyaalihii aanu anagu u arkaynay inay ganacsiga Soomaaliya inuu xoogaysto ay hortaagan yihiin, waanu iyaga kala hadalnay oo aanu meel ka wada gaarnay. aad umaadsan tahay wasiir. Haye, su-aashaada mikaadoga. Haye, mudane wasiir maareeye oo ku salaamayaa, sidoo kale waxaan salaamayaa mudane Cugul oo barnaamijkan maaragtay dadwaag oo sharafta badan inoo qabtay. Marka su-aasha aan rabo wasiirka inaan weydiiyo waxay tahay, horta marka hore waan u mahadnay wasiirka warbixinta badan uu bixiyey, isagoo ka wararamay macnaha safar badan oo waddanka dibaddiisa uu ku tegey, sidoo kale shirkii caalamiga ahaa oo inta lagu qabtay oo labada maalmood ahaa oo balbal baraabigdaay loog ahaa. taas macnaha runtii waa warbixin fiican baad ka bixisay oo dadkii dhegeysanayay maaragtay faa'iido badan u leh, islamarkaana maaragtay outreach u ah dadkan Soomaalida oo macnaha dunida dacdadeeda ku nool. Marka haddaan u soo laabto su-aasheeda mudane maarey, waxaan rabaa maadaama aada wasiira ka tahay wasaaraddii ganacsiga, oo aan aaminsanahay inay tahay maaragtay wasaaraddii lafdhabarka dhaqaalaha ahaa oo economic lifeline-ka ahaa, sida aad la socotid maalin walba waddanka waxaa yimaada ilaa iyo 30 diyaaradood 40 diyaaradood oo qaadka sida Soomaali keena, taasoo maaragtay ayagii qaadkii bay keenaan, laakiin waddanka waxay ka qaataan lacagtii qaad oo ahaa lacag aada u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo $300,000-$400,000. Marka wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa siyaasad wasaaraddan ganacsiga ay ugu talagashay oo ah in maaragtay wixii ay noqdaan wax macnaha faa'iido wadaag oo waxa la yirahda macnaha mutual benefit, oo aysan diyaaradahan ay qaadka keliya markay keenaan aysan laabano, laakiin wax kale oo lagu bedesho macnaha la helo si wixii ugu noqdaan wax macnaha faa'iido wadaag oo u dhexeeya labada wadanba. Aad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, runtii qaadku waa mushkilo weyn wey, oo weliba aada moodo Soomaaliya inuu kusii fidayo, oo diyaaradahan yaryar ee fokorta ah ee meelo badan oo Kenyadu xataa diiday ay jaad gurayaan, oo tuulooyinkii iyo degmooyinkii Soomaaliya maanta degmo aanay ku degayn waa yaryahay. Waa mushkulo runtii dalkii dhaqaalihiisii dhiigbax ku wada wey. Xagga kalena, sidaan marka horeba sheegay, bulshada iyo qofka isticmaalaya dilaysa, waqtiga ka dilaysa, sharafka ka dilaysa, dhaqaalaha ka dilaysa. Dee bulshooyinka oo dhami way leeyihiin meelo oo wax ay ku fidmaysan yihiin oo weak point way leeyihiin, laakiin Soomaalidu runtii qaadku mushkilo weyn wey.
وحقنا قالها كووي ساسي تاي حدنا دادكا كقرع سادا إيو وحي إلا هدان داد بادن با كنول أو فاملية بادن با شقاو يحي أو تاسو رنتي رنع داد بادن أو نسكاد با ياعي يكوا قادا إيو كوا كسي فائدة إيو تاسنا ويجرتا لكن دخل غا بادن عدق حدينو دي إنو باقن لها دال كنا لعاق بادن ورجبو نقول لها فرصدا كان لغو أبوري لها anigu runtii laba wadan ayuu qaadku Soomaaliya ka soo gala oo labada wadan ee deriska Ethiopia iyo Kenya ayuu ka soo gala een waxa labada wadan ba dawladdu xiriir ba socda ee wada hadal la socda oo sidii ganacsiga loo miisaami laha ah ba socda een sidaa aad sheegtay een lacagta maalintii hadii xamra 300 400 oo ka baxdo uqooyina inta iyo in ka badan ba ka baxdo marka een waa lacag milyan ku dhawaad maalintii inayna ka baxdo marka een wada hadal ba ka socda anigu waxaan la kulmay wasiirka een ganacsiga iyo warshadaha ee Kenya ayaan la kulmay oo waliba ah wasiir een ka soo jeeda deegaanka Miro ee Chadku ka baxo ka soo jeeda waa wasiirki deegaankaas waa marka waa ka wada hadalnay waa isku afgaranay in laga wada hadlo een iyo inaynu ku bedelano maragtay sida sheegtay kaluunka oo kale ee Soomaaliya iyo Kenya ee heshiis bay ku jiraan ganacsi oo ee marka laga reebo kuwi dawladahi hadda Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka laga reebo heshiis weyn oo kii ugu dambeeyay 1984 aynu galnay ee oo hatta qeexay waxa Soomaaliya laga gadanayo iyo waxa Kenya laga gadanayo ayaa jira waan wasiirka sheer gareynay waxa labada wadanba loo balansan yahay in wasaarada badan oo wasaaradda ganacsiga kamid tahay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka kamid tahay dabcan wasaaradda arrimaha dibadda oo noqon wasaaradahaas inay hal mar la isu keeno waxa socda dokumentigii la kala saxeexan lahaa draftigiisa baa socda iyo in marka hore la isku afkarto waxyaalaha lagu heshiinayo ayaa labadaba ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya noo wada coordination-ka mar dhowna labada wadanba waxa dhacaysa in si fiican u fayo loo wada hadlo ganacsi isdhaafsi fiican lagu heshiiyo in ganacsiga la miisaamo oo marka iyagu wax inoo keenaan inakuna wax u dhigmo inaa ka qaata ayaa socda oo meel dhow maray aad aan waasataa gabdhaha siinayna fursad su'aasha hadda haya haya waxaan leenahay warshadaha yaryar sida warshada Kishko Connect Company socda salaanta bacdu waxaan salaamayaa horta wasiirka maaray iyo weliyaha waxaan ugu mahadcelinayaa hay'adda universal ee nashaal ula qabatay salaanta haya wasiirka horta mahadcelin baan ugu fidin lahaa haye halo haye ha mahadcelin horta waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga shirki maxay tahay BBD in lagu soo daray laba group oo cusub mid gabdhaha ah iyo mid warshadaha ah labadaba naga noqseeyaan aad aan ugu mahadcelinayaa iyo maxay tahay in sidii loo soo qabanqaabiyay maxay tahay shirka loo soo qabanqaabiyay aad ugu mahadcelinayaa wasiirka waxaan rabay inaan weydiiyo su'aal ah oo ah macnaha warshadaha yaryar oo wax soo saarka wadanka for example anagu waxaan soo saarnaa wax soo saarka wadanka for example anagu waxaan soo saarnaa qumbaha ayaan waxaan ka soo saarnaa todoba product oo kala duwan marka waxaan weydiin rabay in canshuur dhaaf iyo macnaha sidii macnaha dawladda u gacan galka oo u gacan qaban karto laakiin taasi uu ka jawaabo hadaan bedesho waxaan rabaa inaan weydiiyo shirka Turkiga wasiirku isku aragnay quality control for example anaga saliid qumbaha soo saarna saliidaynu waa organic laakiin markii macnaha in quality control ma lahan wadanki aad ay noogu adagtay inaan banaanka ugu helno suuq marka in quality control ka macnaha in suuq la qabna su'aashada weydiin aad ma soo gabadha kala siinayna fursad su'aashada si raacsi magacay waa Nasr Usmaan Ahmed waxaan ka socdaa group of business woman su'aasha waxa wasiirka waa salaamaya sidoo quruxda badan oo la hadlay xagga ganacsiga iyo university fee oo barnaamijka qabqaabisay
وزير سواشان ويدير واحد شاي وحاجر واحد يراده كوبرايت واحد أجره قناع ستة الصوماليات وحلقة وقف إنه اللي ما نيو أيديا واحد عصب إنه ودون كسر كده وصار صاره مركا وحي عصب مركا اللي ماتت وحاجر دت كو إيمانا وحي سورنا عيو وحلقة بقى وحي أو كقوارة تجار نزار صاران so tomorrow weekend ay wixii way gadanayaan meesha adiga aad ka gadeysid $10 yani wax si dharka amal waxa laga yabaa ayaga inay 5 ka dhigaan waana ka quality yariheen marka dawladdu waxa sharci ay ku kala xadideeso ganacsatadas mise soo saartay mise mujira hada uma santahay labada su'aalood labada gabdhood ku waydiyeen een marka horeysa labada gabdhood baa salaamaya waana runtii wasiilahay waydiyeen su'aalo aad iyo aad munaasib u ah oo aan ku faraxsanahay waay horta een Kish Coconut Company waxaan ku aamanayaa inay tusaale u tahay diin sharciga la fuliyo warshadaha yaryar ee soo saara wax soo saarka dalka oo raw materials koodana gudaha ka qaata ayay tusaale u tahay een waxaan rajaynayaa in sharciga inta la ansixiyo maybe shaqaalaha shaqeeya inaan koto gaarsiisnayn laakiin way markii loo la dhirigeliyo oo la taageero way si badin kartaa meelo badan bay ka furi kartaa marka adban wa maanaya gabadh had iyo jeer na raacda safarada no raacda een product ayadu liftay oo quality le oo een noocyo badan loo isticmaalo ayay sameysa oo dalka gudhiisa ka sameysa hatta maalin dhaweyd markii shirka la joogay BBD ga waxa ii sheegtay oo aan ganacsatada ku dhiri gelinaynay si dhuxusha loo joojiyo inay keenaan aalad kale oo wax lagu karsado waxa ii sheegtay coconut-ka inay ka sameey karto dhuxul een wax lagu karsado oo martay qumbaha ay warshadeeyneyso maybe inay noqonin wax Soomaali oo dhan gaara laakiin product laga sameeyo karo inay hayso marka aad iyo aad baan kugu amaaneynaa runtii shaqada aad hayso dawladdaadu maanta waa tamar yartay laakiin wixii qofkii la taageeri lahaa baa tahay oo waxa ay wado lagu taageeri lahaa xiriir loo sameyn lahaa waana kugu dhiirigelinaynaa een hadii quality controls oo gabadha kale maragtay nasrana ay meel ka saameyso annaku quality control waa dhisnay wasaaradda ganacsiga waa dhisnay runtii daruuri waa in dalkan uu yeesho hay'ad quality control sababtoo ah waxa aan leenahay waa mamnuucayna ma mamnuuci karno hadii aan standardkii la keenin adduunku maanta standard buu ku socdaa waxa aan leenahay waxyaalo tayadoodu liitaa la keenaya go'aan kama gaari karno hadii aanan standard aan ku cabirna uu san jiray way la dhaho Soomaaliya waxay qaadatay maybe East African standard waa la yaqaanaa marka hadii saliid la wado waxay noqonaysaa waa la yaqaanaa hadii sokor la wado qoyaankeedu intuu yahay iyo siday tahay waa la yaqaanaa laakiin haddana lahayn ma samayn kareysid go'aan ninkaan wixiisa ma dhigi kartid waxaan sax maaha marka anagu wasaaradahan waa dhisnay ee sharciga waa u sameeyay golaha wasiiradaan geeyney ee processkii golaha wasiirada ku jirtaa waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay u soo u baxdo hatta maalgashadayaashu marka ay doonayaan inay dalka maalgashadaan waxayna leeyihiin aan maalgashada product-ka iga horeeya tayadiisu waasi hadaanan oqoonin product-ka Soomaaliya ama kaluunka qasaca ku jira waxa uu ku jira iyo tayadiisa adee kaygu lama tartan ma ogaan karayo qiimaha aan gadayo ma ogaan karaa laakiin hadaan kaas ogahay waanu garan karaa waxa aan gadayo qiimaha uu jaban yahay uu qaali u yahay waa dhihi karaa marka mushkilad weyn oo hortaagan maalgashiga dalka hortaagan dadku inay wax ay cunayaan wax nadiif ah noqdaan oo la isku halayn karo sida gabadhu sheegtay wixii la dhoofinayo tayadoodii la og yahay oo aad sheegi karto turki marka tagto anigu standard kaas alaabahan wada marka waxaan rajaynayaa in lagu dhaqso dooro golaha wasiirada ayay mas'uuliyadda saarantay annaga wasaarad ahaan waa naga dhamaatay waa gudbinay gabadha kale rutii tirmaanta Soomaalidu way iska koobiyeysaa qof wuxuu ku tabcay muddo soo daraaseeyey ayaa qofkii markii uu dhameeyey wixii uu soo arko dee sidaad ku qiimeysa markaa waa fududahay mushkilad weyn oo runtii ganacsiga Soomaalidu ka shaqeyn waayay xataa maaha Soomaaliya gudaheeda adduunka hadda tag kulligood waxay ka cabanayaan wixii uu isagu alifay oo maskax geliyay in hal maalin wixii oo kale laga gudbsamay hal tusaale aan idin siin karaa sida uu khatar u yahay in wax la iska koobiyeeyo
nin baa yimid oo wuxuu yidhi meel banaanka biiso ayaan alifay meel ka soo bartay waxa la isku dardarayo si ay u noqoto biiso macaan oo dadku ufayd igu soo galo. Marka kuug baan tababaray oo ii waxaan saan iigu sameeya. Marka kuugii markii wixii bartay agtaydu ka furta halkan wixii waxaan ana awalba ninkaan u samayn jiray ya war aniga ii imaata. Marka ninkaas marka u xidhmay wixii si waxiday u xidhmay waana khasaaro ku jira maybe safar uu galay uu soo daraaseeyey dad buu soo bartay ninkaa meel buu geliyey meel buu geeyey waxbuu soo baray wixii inuu saa isugu dardaro waxaa ku dardaro u baray waxaa la isku dardaraya meesha laga keenay uu baray haddee marka ma noolaan karaa ninka wixii annaga dowladaan u baahanaha islaamatii ninkaan waxa weeye marka annagu sharcigii baan wadnaa sharcigii waxaa la dhahaa intellectual property law baa la dhahaa ilaalinta caqliyadda lahaanshaha caqliyadda ayaa la dhahaa sharcigaasi hadduu soo baxo ninkaa kuuga wax la dhahaya 20 sano cunto kama shaqayn karti wax kale unbaad aadaysaa hadduu hargeysa tago soo qabanaya hadduu garowo tago la qabanaya hadduu xamar ka tago la qabanaya waayo dad buu dhacaya ma garatay marka wax la dhahaya wax kale ka shaqaysan karta ya laakiin baar kama shaqayn karti marka ninkii wixiis waa bragtid garaysan yihi ya marka soomaalidu koobiga aad bay ugu xun tahay inay wax kaa koobiyeyso oo hadda maalin kasta wax noo yimaada kaa keliya maaha nin baa nin u shaqaynaya ninkii shaqadii buu baranayaa wuxuu ninkani ka shaqeeyo kambanigiisa magiciisii ayuu moogtay system adag wasaaraddu hadda ka horma lahayn wuxuu furanayaa magicii baa uu dhahaa anigaa lehba intuu ka soo hormaro ayuu magicii dhammaan ka qaadanay markaasaa labadiinu isla qaylinaya war aniga ninkan way shaqayn jireen ya magiciibu iga koobiyeeyey markaasuu isagii sawirkiisa ku dhejistay ya marka ilaa xad intaan joogay ilaa 6 kambani baan arkay oo saas oo kale oo nin nin u shaqaynaya uu magiciina ka xaday liisa kale samaystay wixiina uu isagii hawshiina isagii qaabtay marka mushkula cadiim waaye sharcigiisii waa wadnaa I hope inaanu ilaa 4 bilood gudihii fast draftiga golaha wasiirada ku horgeyn doono kaas baa brotecti garayn doona tayada alaabtana waan ka hadlay iyo sida lagu kontrol isaguna sharci kale weeyo oo socda insha allahu tacala. Aad umaadsantaa wasiir hayo ninkaa odaga su-aashaada. Saad wasiir magacaygu waa Maxamed Cali Ibraahim waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha maanta lagu soo casuumiyey Universal TV. Su-aasha aan ku weydiin rabo waxaa waaye ka wasaarad ganacsi ahaan wasaaradda ganacsiga warshadaha waxay leedahay qeybo badan oo maamul goboleedyada ku yaallo waxaa ka mid ah sida micnaha Jubbaland oo kalo Puntland oo kalo wasaaradaha kalo micnaha waxay laleeyihin interrelated sida wasaaradda qorshaynta oo kalo qeyb waxay kala micnaha ka qeyb qaadataa sida statistic balanka annagaana iska leh statistic balanka sideedoo kale micnaha wasaaradda caafimaadka oo kalo micnaha waxay interrelated ka leedahay micnaha dhankan Puntland oo wasaaraddaasi related leedahay su-aasha aan weydiin rabo wasiirka waxaa waaye sidee micnaha interrelated micnaha oo aad u dheer ama interrelated micnaha fara badan oo micnaha annagana anfaco ma ka samayn karnaa micnaha sida ay dadkan micnaha wasaaraddan oo kalo ay u sameyso kalo haye su-aashaada adigana haye. Bismillah magacay Cabdiraxmaan waaye wareen waxaan u mahadnaqayaa muqbaahiyaha Universal TV fursadan qaaliga uu na siiyey. Waxaan mar kale aad u mahadnaqayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Waxaan ku bogaadinayaa hawsha weyn ee markuu kusoo biiray wasaaradda ganacsiga uu qabtay oo ugu horreysa inuu isku soo dhaweeyey ganacsatadii iyo dowladdii oo aa u maraysay markii hore inay kala odnaayeen. Marka waa kaaga mahadnaqaynaa waana kugu bogaadinaynaa hawsha u haysid qaranka. Waxaan rabaa inaan cayiliyo su-aasha saaxiibka hadii iga horreeyay uu weydiiyo ah madana wasiir ganacsatadii dhib baa haysta. Tusaale ahaan waatii saaxiibka u yimid xiriirka waxaan rabaa inaan cayilinteeda waxaan ka wadaa tusaale ahaan aniga ganacsi leh waxaan ka qaatay shati wasaaradda ganacsiga ee federaalka. Garow aan joogaa tusaale ahaan ama Hargeysa aan joogaa ganacsi waa rabaa inaan suubiyo shatigaygii wax respect ugu leeyahay gebi ahaanba male wala fiirinaya waxa la leeyahay may sorry inta kama shaqeeyay
garoob shati waa laga rabaa, hargeysa shati waa laga rabaa, kismaayo shati waa laga rabaa, almost 10 wax ku dhow shati ayaa laga rabaa. Marka waxaasoo dhan ganacsigii ninkii ganacsadaha oo 10 shati kala duwan laga rabay caqabada haysan karto waa dareemi kartaa. Marka mida qorshaha aad ka damacsan tihiin waa aad buu u fiicanyahay. Midda labaad waxa weeye in ku darsado ganacsigu hadda Soomaaliya ama guud ahaan ganacsiga ama waa export ama waa import. Waxa Soomaaliya hadda ku badan waxaan loo yiraahdo waxaan dalka soo gal waa import. Marka waxa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ugu weyn exportiga Soomaaliya. Marka wax qorshaha oo aha ahaato ugu yaraan in canshuur dhaaf loo suubiyo qofka muuska dhoofinaya, liinta dhoofinaya, sisinta dhoofinaysa ama ganacsatada yar ma jira oo si uu u xoogeysto ganacsigii dalka wax uga baxayeen. Aad baa kaaga mahadnaqaya. Labada wiil oo dhalinyarada su-aalaha ay ku weydiiyeen wasiiray. Labadaba aad bay u mahadsan yihiin, su-aalo runtii aad iyo aad munaasib ah oo aad u fiicanna way weydiiyeen. Meel way ka midaysan yihiin siday sheegeen oo xiriirka ama wasaarad ahaan aan wasaaradaha kale leenahay ama Cabdinaasir siduu sheegay xiriirkaasi inteebuu ganacsadaha siin karaya platform uu ku shaqeeyo oo dalka oo dhana uu sii karaya. Runtii xiriir wanaagsan baanu la leenahay wasaaradaha ganacsiga. Qorshahan tubta ee hadda dowladdu ay wado xataa waa la wadaagnay qaarkood maamul goboleedyada oo kaasaan doonaynaa isaga laftigiisu inuu heer maamul goboleed iyo heer degmo uu tago. Marka xiriir wanaagsan oo wada shaqeyneed oo sidaad sheegtay qorshaha qaranka markii la sameynayana talooyin ay ku yeelanayaan waxyaalaha wasaaradda ganacsigu ay qorshaha qaranka ku darayso ayaanu leenahay. Shirar baanu isugu tagnaa, haddaanu safaro u baxayno sida kuwa aan Turkiya ku tegay iyo wasiirada qaar bay la socday, waxaanu isku daynaa sida wasaaradaha annaga keligeena maaha, sidaad sheegtay waaye wasaaradda maaliyaddu, wasaaradaha maaliyadda maamul goboleed ay isla shaqeeyaan, wasaaraddu weliba wasaaradaha laynka ayay isla shaqeeyaan. Inkasta oo dee aynu ognahay marmarka qaarkood in murano iska soo bixi karo, marmarka qaarkood aad arkayso maamul goboleed maaragtay dowladdii dhexe ama lama shaqeynayna ama xiriirkaan u goynay, oo runtii meelay sharci ka taabanaysa aanay jirin. Yacni qofku markuu mas-uul yahay waxa uu ku hadlayo waa inuu waynay xubin sharciyada leedahay. Marka maamul goboleedyada horta nidaamkan federaalka ah ee innaku aynu galnay nidaam bulshada Soomaaliyeed isku raacday maaha, nidaam sharciyad haysta maaha, waa nidaam dad yar oo kooxa oo siyaasiyiina ay ku heshiiyeen wey. Dalkuna hal sharci baa ka jira oo isu haya ilaa Somaliland, waa sharcigii loo codeeyey referendumka loo qaaday 1961 kaas wey, koolada isu haysa waa kaas. Waxaan federaalkan maybe meelaha qaarkood positive wuu ka noqon karaa, laakiin sharciyad u haysta male, siyaasiyiin kooban ayaa ku heshiisay. Haddii la qaadanayana wuxuu u baahan doonaa codka dadka ayuu u baahan doonaa referendum in loo qaado si uu sharcigii horena meesha uga bixiyo sharcina u noqdo codkiinu u baahan doonaa. Wixii kale waa waxuun kusii meel gaar ah oo amniga lagu sugayo oo laisleeyahay un duruufaha lagu jiro. Aniga aragtideyda siyaasiga aan MP ku ahay wasiir ku ahay taas weeye waa inuu yahay wax ku meel gaara, inuusan wax sharciga sharciyad fuula qaatay maaha. Marka dhibaatooyinkaasi marmarka qaarkood way jiraan, ay dee madaxda kore ee maamul goboleedyada sida hadda taagan oo kale ay sameynayaan, laakiin ilaa xad shacabka Soomaaliyeed waa isu furan yahay, ganacsigiisa waa isu furan yahay, haddii ay boodakeeda leeyahay wasaaraduhuna way wada shaqeeyaan. Qodobka labaad haddaan u gudbo, runtii aada muhiim u ah xagga shatiyada waa runta caqabad weyn wey oo ganacsatadii ku khasbaya ama xaraj gelinaya wey maamul goboleedyada marka iyo qaabka hadda loo shaqeeyo. Laakiin sistemkii baan wadna waxyaalaha aanu marka aanu isu nimaadno wasiirada ganacsiga iyo rugaha ganacsiga ka wada hadalno, dowladduna runtii si fiican u ogtaa ka dhiirigsan tahay weeye. Waxaa soo socda oo hadda dhow wasaaradda la keenaya system oo elektroniga oo ganacsiga siinaya sugnaasho registrationkiisa iyo password isaga u gaara, number u gaara oo adduunka meeshuu joogo wuxuu ku furto
leh oo aan cidi ka koobiyeyn karin oo uu halkaa ka rinyo ka cusboonaysiisanayo shatigiisa markuu u baahdo adduunka meel kasta uu joogo aanay u baahnay inuu ama wasaaraddeeda yimaado ama tabuutland tago, kaasoo xataa sistemka dowladnimadana isku xilaay oo xataa wasiirka maamul goboleedka jooga marmarka qaar sharciyad siinaya uu ku gooyo shati federaala oo heer federaala ama dalkoo dhana iyo shati heer maamul goboleeda. aniga aragtayda saddex liisan baa jiri kara. saddex liisan waxa weeye mid waa kii dowladda hoose dukaamada yaryar iyo waxyaalahaas ayuu maamuli doonaa. shati waa la dhihi karaa haddaynu federaalka uu sharciyad qaato laysku raaco ganacsatada maamul goboleedka aan dhaafin ama dalka gudihiisa aan ka bixinin maamul goboleedka dalka ku sugan waa u samaysan karaan oo levelkooda. laakiin ganacsatada waaweyn ee dalka isaga gudbaysa ama adduunka la ganacsanaysa waxay qaadan doontaa shati federaal bay qaadan doontaa. kaas laftigiisa looma diido inay maamul goboleedyada gooyaan, kismaayo laga gooyo, dadka adeega loo dhaweeyo, hirsh maaragtay jawhar laga gooyo, had lagu xisaabtamay yeelnaysa dowladda oo shatiga uu ii gooyey wasiir wasaaradda ganacsiga ee koonfur galbeed waan arkayaa, deedna ku xisaabtamayna waxa dhahayna lacagtaa dheer baad dowladda federaalka u qabatay, hadday khidmad ku leeyihin way qaadanayaan, haddii kalena way sax weynayaan lacagtii. marka wuu goyn karaa sharciyadii halkaasu ka sii karaa, laakiin waan arkayaa inuu ii gooyey sistemka i tusaay. marka mushkulad hadda jirta oo weyn waaye annaka iyo hadda dowladda hoose ee gobolka banaadir oo kale waa ka wada hadalna, maamulada kale waa ka wada hadalna, wasaaradaha laftigooda dowladda federaalka mid waliba waxay goynaysaa shati bay goynaysaa, wasaaraddii caafimaadku way goynaysaa, way goyn karaan, waxay goynayaan shati oo ah professionkaas inuu u qalmo ayay goynayaan, laakiin shati uu ku ganacsado ma goyn karaan. marka markaanu anagu soo siino shati qofkii doonaya inuu ganacsi sameeyo, cusbitaal furto, meeluu dadka ku daaweeyo furto, qof kasta oo transaction adeeg lacageed samaynaya waxaa kow ah inuu wasaaradda ganacsiga kasoo qaato. markaa kadib haddana wasaaradda uu shaqadiisu la laynka tahay sida TV-ga Universal oo kale, shatiga anagu naga qaadanaya maadaama uu sometimes adeeg uu bixiyo, wasaaradda warfaafintana wuxuu ka qaadanaya shati inay qualified u yihiin inay TV noqdaan. marka laba shati oo aan shaqul isku lahayn weeye kana bilaabanaya ka ganacsiga ka bilaabanaya. marka xataa taa dhibaata ka jirta, wasaaraduhu shati bay goynaya waxay dhahayaan bis oo kuu dhamaatay iska bax heer federaal ama marka qaarkood samaynaya oo sharciga aanay sidaas wanaagsan ahayn. marka dhibaata ganacsatada ka haysata waa kula qirsanahay, laakiin qorshe fiican baa ka socda. aada umahadsan tahay wasiir. dabcan dadka nala jooga waxaa kamid a maxamed oo kamid a dadka ganacsatada, haddaan su-aal qabin aragtida ku saabsan ganacsiga iyo wasaaradda xoogaal badan uu yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siino maxamed aye wixii haddii aad su-aal qabto iyo haddii aad aragti ku biirinayso. bismillaahi raxmaan raxiim. aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa universal oo qabanqaabisay barnaamijkan ganacsiga iyo waraysiga. anigu su-aal kuma soo talagelin, dabcan institutionkan ka shaqeeyana kumaada soo darin, adiga laftigaaga su-aalaadka kumaada soo darin oo ada kamaada hadlin. wasiirku aan ogahay inuu active u yahay arrimaha ganacsiga, ama intaan isla jaanqaadnay anu maadaama ganacsadaha kamid ahay, siyaasadda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga ama rugta ganacsiga aan odhan karo wasiir firfircoon oo na gacan siiyey, oo weliba bulshada horteeda aan odhan karo wasiir aad iyo aad baa u mahadsan dadaalka badan aad hayso. intaas daan ka soo haro, anigu waxaan ahay gudoomiyaha shirkad caymis oo soomaaliyeed, shirkadda ugu horreyso dalka laga furo. dabcan wasiirku wuxuu nagala shaqeeyey shuruucda islaamiga ah ama ganacsiga ah oo amendment lagu sameeyey. marka wax badan aan ka su-aali karo ma jiro, waayo wuu nagala shaqeeyey ilaa iyo waqtigu yimid. waana uga mahadcelinayaa. dabcan waan isla ognahay nidaamka ay marayso. waxaan laakiin bulshada u sheegayaa adigoo cawil aan oran karo isku xiraha ama warbaahiyaha ugu badan oo dalku dhagaystaan ama fiirsadaan gudaha iyo dabadaba, dalku waxaa soo hana qaaday ama soo gacan qabtay ama dowladu ahaa ganacsatada. example haddaan soo qaado, shirkadda caymiska affair somali takaful la yiraahdo, dalka burburkii
dagaalka sokeeyo oo caymiskulaha markuu burburay shirkad u horreysa weeye. Hadda dalku waa global, ma aha kaliya Ismaaciil ma taagna, wuxuu ka mid yahay adduunka mid adduunka la ganacsada, adduunkuna caymis la'aan investor ma samaynayo. Adduunku haddii hadda maanta kontraad la qaadanayo, kontraadda waxaa ku jirta inquiringkeeda horta ma haysataa caymis, waxaa ku jira caafa haddii fiisa la dalbanayo, waxaa ku jira inquiringka fiisa ma haysataa travel assurance. Marka caymisku waa halbowlaha ama xididka dheefshiidka oo qofku u baahan yahay, sababtoo ah caymis la'aan lama shaqeeya adduunka, ama caafaad ha noqoto ama business ha noqoto. Marka su-aal waxaan ugu celinay, waxaan ogahay wasiirku inuu aad iyo aad noogala shaqeeyey, meel fiicanna ay marayso dabcan. Laakiin adiga waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ogaato institutionada muhiimka ah oo dalka u baahnaa. Dalka kow marka ganacsada caalamkula falgelayso, kuweeshka u horreeya lagu weydiinay waxay dalku nabadgelya maleeya, kuweeshka labaad dalka insurance maleeyah, waa xataa saddex ma ah. Kuweeshka feristiya oo adduunka la su-aala dalkaas, dalkaasu nabadgelya maleeyah laleeyah, securitiska iska war. Marka labaadna waxaa looy dalkaas insurance maleeya. Marka soomaalida waxaan ku guuleysanay, ganacsada soomaaliyeed ku guuleysatay, oo aan oran karo dowladdu gacan bay naga siisay, wasiir maarey gacan bay naga siiyey, inay ganacsada soomaaliyeed maalgelisay shirkad caamis, buuxisay shuruudihii loogu talagalay caalamka, inay xamar maanta ka inshuur garaysay, inay hargeysa ka inshuur garaysay, inay baaris ka inshuur garaysay, inay london ka inshuur garaysayna ay iskaga mid tahay, ay awooddaas yeelatay, dalkuna ku faani kara. Adigana aad baan ugu mahadcelinaya inaad anoo ku talagelin su-aal, inaad ku tirbuushigeega inaa halkaa ka bixiyo. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayadamaantiina waa in salaam salaam waa mahadsan tahay aad kugu mahadcelinaynaa inuu comment mid ka bixiyo. Aad buu mahadsan yahay, waana ku runtii wuxuu sameeyey dadkaas waxa weeye la sheegaya entrepreneurship-ka alifaad sameeyey, wax fiican alifay, sidaa uu sheegay hay-ad aad iyo aad muhiima oo ganacsigii iyo maalgashigii dalka muhiim u ah ayuu sameeyey. Wuxuu nagala qeyb qaatay wasaaradda, waxaanu wadnaa assurance law, sharciga assurance-ga oo aanu rabno inaan aad usoo dhowdhow inaanu golaha wasiirada horgeyno, ayuu nagu gacan siiyey inaanu maragtay sharci fiican oo quality noqdo. Waxa weeye sidaa uu sheegay waa lagama maarmaan, waa kuu mahadnaqaynaa adiguna doorka aad qaadatay iyo inaad furtay shirkadii assurance-ga ugu horreeyay sida magaceeda ka muuqda. Oo aan filayo soomaalidu dee waqti muhiima oo ayay burburtay waxyaadaha soo kale muhiim ay u ahaayeen horumarka ganacsiga, waxaan rajaynayaa inay anakuna gacan kugu siinaynaa inay noqoto hay-ad kaalintaas buuxisa. waana sidaad sheegtay daruuri bay u yahay wax kastoo la sameynayo inuu jiro. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ama shacabkay u sheegayaa, shirkada Faris Somali Takaful waa shirkad caamisa, anigu mualifkeeda baan ahaa, laakiin Soomaali baa maalgelisay oo hurta lacagteeda. Laakiin haddana waxaan ku sheegayaa sharciga nationalka ahaa oo dowladda rabay inay samayso, inay shirkadaad soo aliftay adduunkana horgeysay, World Bank-a dowladda inay u keentay oo ka codsatay inay dowladdu keliya nagu taageertay inaan sharci sameyno. Laakiin looyaradeeda mualifkeeda iyo fikradeeda in Faris Takaful leeyahay, wasiirkeenu gacansiiyey, bangiga dhexe sidoo kale nuu gacansiiyey, wasaaradda maaliyadda nuu gacansiisay, intaas adiguna caawa dhegtaa ku dhibcdo maanta ka bacdi ogow national low inaan inagu alifnay waana wadna, sababtoo waa daruuri inaan dalkana wax ka maqan inagu buuxino, ma aan dowladdu inaan ka sugnodad badan oo soomaaliyeen way dhegeysanayaan. Aad aan ubaadsan tahay Maxamed, waa ku mahad celinaynaa sidaa u sharaxday laftigaada caymiskaas laftigiisa. Wasiir, sidaas oo kale kuma celin su-aasha ugu dambeysa. Dabcan dadka Soomaalida caawana daawanayay amaba qaar kana la joogay su-aalaha ku weydiinayay, inta badan su-aaluhu waxay ku salaysnaayeen arrimaha ganacsiga. Laakiin dabcan su-aasha ugu dambeysa waxaan ka dhigaynaa wax ganacsiga ka madax banaan. Muddaad kasoo shaqaysay, laga soo bilaabo inta aan anigu xogogaal ku ahay, shirkii carta kadib waad soo shaqaynaysay. Cabdullaahi Yuusuf xilligii madaxweynaha u ahaa, Ilaahay u naxariisto, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, haddoo farmaajo madaxweyne, inta badan saddexda madaxweyne oo isku xigtay wasiiraad soo ahayd, marna xildhibaan baad ahayd ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf.
dabcan aragtiya siyaasadaha laftigoodu waxay muuqanayaan laftigoodu hadba heer inuu dalka joogo. waxaa laga yaabaa barnaamijyada siyaasadeed ee madaxweynayaashii dalka soo maray xataa way kala duwan yihiin, oo qaabka hanaanka dalka loo wado waa kala duwanyahay. waayo aragnimadaada dad badanna caawa laga yaabaa inay ku daawanayaan, dad badanna qalbiga ka qabi lahaa inay su-aashaa ku weydiiyaan. isbedeladada siyaasadeed ee soo socday mar walba waa survive garoonaysa. marka waayo aragnimo aada muhiim u ah in yar dadka soomaalida ugasha. bismillah, aada iyo aada baad umahadsan tahay runtii cawil. afarta madaxweynena runtii mid walba wasiir waa soo noqday, cabdullaahi waa soo noqday, sheekh shariif waa soo noqday, xasan sheekh waa soo noqday, madaxweyne farmaajo hadda joogana maxamed cabdullaahi farmaajona waa u ahay. I think inay fudud tahay oo tahay waxaan u baahnayn maskax badan, tahay labalaba ku dar oo qof kastaa fahmi karo oo damiin ahayn. waxa weeye basekeedu waxa weeye dalkeenu wuu dhismayey. waxaan anigu u arkaa dowladahaasoo dhan inay yihiin dowlado hal mabda, hal shaqaleh, halkaa shaqo oo ah Soomaaliya meesha ay ku dhacday, hoggaa ay ku dhacday in laga saaro. waad ogtahay xisbiyo ma jiraan, xisbiyo iyo mabaadi afarta dowladoodba, hadda xisbiyadii la bilaabaya afarta dowladoodba wax mabda ah oo lagu kala duwanaa ma jirin. maa dheedkooda isku mid buu ahaa, amni keen ya ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka saar ayaa qorshe siyaasa intaas u qornay. intaas markaa waa dad isku siyaasada oo isku mabaadii ah oo halgamayaal inay dadka dhibaatada ka saaraan. sida adduunku u dhisan yahay laba xisbi oo mabda ku kala duwan ma jirinin. waxaa gacanta la isugu dhiibayay oo dowladuhu isku bedelayeen dadka Soomaaliyeed dhibaatada laga saaro, dalkan in amni laga dhigo, si markaa aynu sida adduunku u nooliya u noolaano xisbiya u samaysano ta hadda socota ah laga yaabay hadda culturekaasi inuu isbedelo. marka anigu mar walba taasaan u taagna, dowlad kasta si daacada ayaan ula shaqeynaya madaxweyne kasta oo kayga dambeeyana aamini karo inaan si daacada u shaqeynayo. waayo isagoo laftigiisa siyaasaddu ku jiraa wuu arkayaa dalkayga iyo waxa aan hayo iyo wasaaradda iyo madaxweynaha markaa jira baan daacad u noqdaa, si aan kala hadh lahayn ayaan ugu shaqeeyaa. markaas kii dambena wuxuu aaminaa in aan wuxuu ii diro si fiican qabar, haddii la keenana ma mucaarado oo waxaan isdhahdaa ninkaasi shaqadii buu hayaa, inuu dalka badbaadiyuu hayaa, inuu amni keenuu hayaa, meel siyaasad lagu dheelo weli lama gaa.